You never get bored with Kabadai Films. You never get bored with Kabadai Films. Walal kai anugo boya ina wadashe idiyo dakan kenu siman wihi hore otegi ho urdada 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 benta ino anigo kama haipo biye. You never get bored with Kabadai Films. Yahanuka Alahi Ilikishale Admate Verina Hamigi Nuchido Magaan Nahuise Aidar Nari Okulai Ekaba Kaharai Naya Ilkalaga Hela. You never get bored with Kabadai Films. A
assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh meel kasta joogtaan umada Soomaaliyeed wayna salaamayso wada dhawaada kal iyo la umada meel kasta joogtaan inta af Soomaaliga ku hadasha bikay muhiimri dadka inta af Soomaaliga ku hadasha salaamay muhiimri meel kasta joogaan marka waxaan leeyahay xitaa inta af Ingiriiska ku hadasho waxaan leeyahay wayna salaamay soo wada dhawaada asxaabteeda ugu qaalig ah meel kasta joogtaan rag iyo dumar kal iyo la aad ba umahadsantihiin taageerayaasheeda caawa maxaad iga filanaysaan meesha maxaa iigu qoran maxaan soo galay maxaad iga barateen ma fahmi kartaan baan filayaa xoogaa hadda afka xoogaa wuu cuncunayaa idinkuna xoogaa dhagta wayna taagan tahay ma fahanteen marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba waxaan rabaa xoogaa inaan dhowr jeer ka hadlo dhowr barnaamij ka hadlo oo isla cayihii suuqa dhexdiisa lala wareegiyo dumarkii iyo ragga isaysana insha allah iyo shacabka soomaaliya waxaan rabaa iyo kale inaan xoogaa ka hadlo ummadii intii garabka ii istaagtay haday noqoto committee-ga haday noqoto sheerta haday noqoto leega haday noqoto magaranaysa inta luuq ay soo gala wayahay iyo haday noqoto ragga leefka ii soo galay iyo dumarka leefka ii soo galay walaalahayga Soomaaliyeeda ii hiiliyay meel kasta joogan ha u badnaadaan beesha isa dhammaantiinba madaxa ii saarantihiin waad mahadsantihiin meel kasta joogtaan dowr iyo toban leefan tiriyay inta aan mar dadku iisoo tirayeen dadka sawiradeeda saartay facebook-yada waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin meel kasta joogtaan laakiin maxaa yaala meesha laakiin ha maxaa meesha yaala soo qorada baad fahmi kartaa laakiin ha hal qof aan la cafinaynin san ogtihiin waa ninka magaran sabbaro naagoodka ah ninka afka qallooca ninka fadlan lacag ku shubada ah waad ogtihiin maadaama rag waaweyn oo beesha magaranaysay Isaaq amba garxajiska soo jeeda leef ii soo galeen igu raali geliyeen ma jecli inaan ku rafto marka qabiilko dhan runtan inii sheegaya gaalkana dil gartay sanasi saad ii ogtihiin markan dadka karbaashayo qabiilkoodan karbaasha waxkiina waxaan ka sheegay laakiin qabiilka aan karbaashayo laba cisho saddex cisho waan ka aamusaa inta social media ku jiro qofkiisa caytamaya ma qabsade mise qabsan waaye ma leef soo galay mise anaanan waaye mise ku soco horay soco sii soco inoo wad wala socotaa waayahay gabadha beesha ogaadeen kasoo jeeda laba cisho ayaa laafii soo gashay waad ogtihiin waanu aamusay baraha bulshada ma ku arag qof beesha kasoo jeeda iraali geliyay amba leef noo soo galay ama beelahayga gabooya raali gelin buu xusiyay saa daraadeed waan ka reer kordhan marka ku tufay lambar 2 gabadha waxa soo dhashay dul bahante leefa saddex leefa aragteen xitaa fiidiyo go'an inii soo diray ninka magaranaysa akiishe beesha akiishe la dhaho jigjiga degta oo magaranaysa isla abaar xoogaa isku yar kaceen reerkii raali gelin muu soo bixin waayo hadduu dareerku qof waa lagu jiro social media inta kala miir qabta soomaa waxa cishata saa daraadeed baan iyaguna ugu soo kafay laba cisho markan sugay ee cid soo hadashay waayo waayahay beeshii hadaba Isaaq waxaa wiil baa kasoo baxay oo daba dhilif noqday oo beelaha aan sahaynay oo magaranaysay ogaadeen iyo magaranaysay dulbahante daba dhilif u soo noqday fadlan lacag ku shubu noqday Thailand iyo ninka la leeyahay dhina dahabo ayaa fadlan lacag kaarka laba kaad la weeyaan marna kaarka Thailand buu lagu riixaa marna ina dahaba inta kasoo dhufta ki Afrika ku joogan waqtina dahaba khadka dhifka ama soo galasa galaf inkastoo ugu tufay deed signal galiya waye marka ninka afkiisa taqaantay soo weeg yahay wariya aan ogahay inaad jeceshahay de wariya aniga haasmanahay boqta waye hadaad la jeclayn sidii dad ka xabaalay imaad soo gelin daarood ma tihid dulbahante ma tihid hoos u sidig ogaadeen ma tihid xeeraha social media isku yiri ma tihid xabad ma qabtid maanta daarooda hadan ilaah sidin ma ugu hilinaya laftina ma tihid ma fahantay ya lagina ma haysid lugtina ma haysid halkee adigu u socotaa halkee ma isla yaabtaa dib ma isku noqotaa afqalooc markii hore aad waxaan ku xumahay maadaama gabadh baraha bulshada ku jirto caana aanahay walaalahayga Soomaaliyeed intii garanaysay intan i garaneen baa i taageersan yihiin badankooda 99% baa i taageersan 10% waa 10% cunsurnimada iyo qabiilnimada iyo in xoog ay reerahooda ku tufay demoqta aniga reerkooda ku tufay haddana ila soo hadlaan i taageeraan ee sheergareen committee ka arkaan haddana haatee intaas 10% aad ay kula joogaan 10% aan taageersanayna aad ay kula joogaan 99% baan ila socdaa alxamdulillaah way leef shalay waxa soo gashay 3 leef darhaad waxa soo gashay 4 leef maanta waxa soo gashay 3 leef guri ma haysatid waa lagu ogyahay faransiiska joogta guri kuma noolid mana haysatid
مجاجد أيات سيحان شرتي مجاجد كنا نمان لاندرا هو هبر شعلة بفضل الله كعك صوفتي مجاجد كله قاسي دي بس أوكي مولودو أنا مولود أفق الله عو إحنا كجورستنا والله فرانسيسكو ولا جواي ما فهمت واحد إنتان تهينا هذا اللي دقيسو سفيا عم بقول صعنة يا عاو تذكر حليه حمدي أنا هلا قبته برحب الشرير وكعي تنتع إمس سنة نعيسين سومالي لما أنتين بحوقة أنا نلا كفتمة حتى تغير يا شدوا نلا كفتمة إمس سنة أيدنا عايسين مسويديس دي مسكوب نقطة ما يستلم حد كان سوقي ودي أبسنتي هي ناق بلاها ما دي بانك سوتش دام ببلاها جبوي أم بمتجانب أهم بمتجانب ماذا يدايو متجانب ماذا ولا هو عن يوم نبضي عن ما لو بصبوري شرعية قاسية تاني ونسوق ليه ما يستلم حد كان محاكي هذا الشيء ليه داد كان محيلا عتمية عيد كور حنون ملا ده داد كان عايي حنون ملا ده داد كريران عايو انت ايش قصة عطو انت ان شاء الله بلوغي ايش غني عيد حنون كده كور ما كان تيرك على الصاع ومري وحد سكسة شرطة متقايا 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 صاحبنا وقف عنا فيه متقايا نصبنا عادي كاتوب مايو مبعد انا نصب لو ليا قانان هاي ورني وش مضل حنطة مركا نصوب اللي عقريان بنسرق شما ضل حنتا مانا نحرنا نقول مركا على كل حال وحين وين ساقة بنايا دمانتي بعليك مثلا سوى دوادة لابتا على سوى دوادة دمانتي جير سيد وقال سوى دوادة أصحابتي دي قحنا دمانتي بوهم هاد سنتين مركا أديقو مقران إساعي إساق لفتا أولا نقابسا كسو جيدا ولبا سيكا لسرسارة باشا عيدا قلع أدو كسو جيدا عيدا قلو الحتاب بقرطويا لغوشيقا سندلات دي هايان بالدها لكن أدو واحد كسي جدا لف ير أوري بادية أو بادية حلك كليشة والدة يا ملا صعتا ماركا إنا دير إنا تجعش ينوان كوغا هاي إيدي مريسي وايو هادادا نتشعلي دا والدقا هادينا محاكو كان لوكتين ماتين فرسكين ماتين دوبا هانتا لوكا مهيسي إن محادا ها وقادين شفكا مهيسي سبب محاقيكا كان ميساق من عاي ميساق من ماغا دا بيش محارة ده هاي نبضها بيروت من سينا حادك وكناش تفضل العقل كوشوا بعطي صح صح ولا لا فضل العقل كوشوا ما انت علينا كوسو شوابو لكن هدنا دمير كي جايسين واي دمير كي جايسين وايو ويجا بقى ساعة مسوي شوابتو وبحناك تنتع سقف الدعوة نسا نحلا لانجاب كاتين كيالي نشير قرية ورانا بخوفون هاي شير قرية لنا وحنا تاجر هاي جاي نهار بيشير قرية بيحصل السعودية أفرت هذا بتر ده يفوق شير محي تاي بيشير فرتا شير تشيغي سيدو ليو سيكستين كما ديتنا انا شير قرأيي انا شير قرأيي صدح خوفي افرق وفنا داول سيبايش كان سكدو قادنين بايش كان قبوياها بكم مشغوشة بايش كان تيوال هلا حرو انا بقول كن مو قارن وصدح بقول بان هاي سلام ماد اوي سوماليه هداولين كيا كيا هداولين ماك تاي ددك وضطيح كيا عبيو وصوماليه دا كان ورش علا دون سماشو حلو عايام بماشو حلو غبتني تاقناتو دبك هي كان ورش علا awa tan dareeraha soo ku tufayaan soo fadhiisanaya ilaahay maxamed samay ku dhaartay waxa ku daqiiqado iyaga xumaanta ay ku dheerayaan dadkeena hadda dadka ee Soomaaliyeed ma fahmi kartaa sheerta ya hadda dul saaytan iyo maanka istaxamta ay tan fiyuu sir shidi laakin rag baa ku soo baxay rag ku garbaasha ku soo baxay fiidiyow kasta soo gashid kalsooni isku ma qabtid waa dhili garaysaa beel kasta Soomaaliyeed beesha habeen kaaga gasho ambade ana hadan qabiilkayga la cayn maayo waxaan aqliyan dhigistay fiidiyo la soo qabtay gabadh beeshka jiweel waxaan soo qabtay waxay tiri intan arkay jiweel ayba ka socota waxaan ku leeyahay eedo hadan kulli insha Allah waan ognahay labadeena aan wada hadli doonaa hada leftaagan siman doona ayka markan ka baxo waxaan ku leeyahay eedo beeshkan jiweel waxay aabadan ba ka baxa ana u qaabilsan beeshka gabooye qofkii ku gafa amba dibki marka ku dhacay inaan u soo jawaabo amba heerkina soo doonta adar ay ay kimo wanaagsan qabiilna qabiilka ma wanaagsan sagal baal ku dhalay sagal baal ay ku dhala hooyi aaba ku dhalay hooyi aaba dhalay hooyadii aaba adduunka ugu qalsan bay dhalay ma la socota way hay xamdi anu heshiino hadaan lahay saddex aanin ninkan afka qalo afqalo xitaa haday reeraha iskabarku ku darsan lahayeen af wanaagsan ma lihid naaqtu waxay rabtaa inay afka ka jaqdo af wanaagsan af qurux badan leh afkaaga waa afkaaga basiil u eksiil siil buu afkaagu u eegiyay rumba ku sheegayaan rumba ku sheegaya caawa aniga afkaaga ayuu wuxuu eegiyay basiil balaayo af qas tu soo khamr abee intaas oo googoday xamurad iska soo marsay naadir marka soo firsay xamurad madaw soo ibso soo marso hani siyo beediga marna ina dahaba kugu dhufto marna waxa kugu dhufto ninkan leeyahay magaraas dayla kadaasad leh ma fahantay
runbaan aniga idiin sheegaya aniga waad ogtihiin soo shambiryaa horan inuu igu kufsaday inigoo rag ahban hore inuu ku kufsaday aniga anigayeed haddana wallahi si kan igu qaadan maysaan anagoo ixtiraamaya beesha soo hadashay inta qabiil oo ii soo hadlay inta qof oo ii hiiliyey inta qof oo garabkayga taagan anagu eegayaan weli ishahaya edo waad nagu qafiiftaa hadday soo galaysaayee basal bay soo qaadsasaa indhaha marmarinaysaayee markaasay ooyaysaayee waryaa isoo firso waryaa si fiican aniga isoo firso naagta naag wiida way kadha waa ka gubsanta mafahanti oo intana waxaa loo sameeyeydee markaad xoogaa cadhowtid inaad ku cadhabartid mooy hadda maxaan ku dhaha mawlida minaada ridaa waryaa langaab adigoo ah ilma tusan kartid injineer amiir ah injineer amiir oo nin abar jecla ahoo laandheera ahoo boqortooyada isaaq ah ayaan anigu ku tufa anaa miha bidaan u bixiyey wadacad iska geriya ma fahanta mise waaba adigoo laangaab ah raggii beesha galxajays weliba beesha ciidangale iisoo galay facebookyada leefkooda igasoo magaranaysa igasoo raali geliyey deenaa deer ayaa raali noqda laakiin ninkan han iska celiyey daaya waxyar ninka afka qallooca anu ma caayayo maanta isaaq ma caayayo ciidangalena ma caayo cabsi aan ka cabsanayna maaha dee waa bini aadan anigoo kala aniga waad ogtihiin markay qofka aan doono nag banka ka siiya laakiin qofku intuu kuusi jiro ayaa adna loo joogaa halkaas uu isaaraya maanta isaaq meel joogaba halkaas uu isaaraya isaaq ma jeerteen halkaas uu isaaraya hawiyo duuban oo duntiiya halkaas uu isaaraya ciisoo dhan meelu joogo halkaas uu isaaraya laakiin marka iyagunana soo dandoontaan oo reeraaya waxay ka sheekaan bal iyaguna waan usoo darayaa waxyar marka ani karbaash badan inama siinin laakiin waxyar waanina dul maray reerihii hore salaan qaaliya cumar ow salaan qaaliya walaalkii cumar leefkaad isoo gashay waad ku mahadsantahay adigana waa ninkii islaanta meel iga saaray saaka waxaan arkay islaantii beesha dhubahantoo leh intee leef soo gashay jwl beelaha gamooye ha ka qaadaan beeshkayga sawirada aniga waxaan ahay ilaah ilaahay baan ahay ilaahay yaraa baan ahay halay daawo ma aniga haddaba qofka saasa u jawaaba ma aniga qof diin islaamka aan haysan oo aan tukanaynin oo sharajooga ku kaajaya oo aan saxarada iska dhaqaynin aniga qof miiri qabo moodo marka horeba beesha dhubahanta ku gafoocaayey runta markaa inii sheego islaan kristana weeyaan waa islaantu dhowr sano waddankeena dhowr iyo toban sano may tegin diinta islaamka ma haysato fiidiyowgii oo caddayn ahna ballan waxaan ku qaaday inaan inii soo dhigo gwl laftigiisa wiil bay soo qabatay isaguna leefka iga soo raali geliyo beesha dhulbahanta ah walba doctor maxamed u qoran yahay aada buu u mahadsan yahay madaxa saaranta walaal maraykan buu joogaa iga raali geliyey leefna igu soo dhacay wiilkaas soo qabtay wuxuu yihi eedo shaydaanka iska naar kac ragcadooyin tuko ilaahay ka cabso ilaahnimo ha sheeganayn ilaahay yaraabaan ahay bay tiri ilaahay yaraabaan ahay sawirkayga ku jujuudaan ordo sagaal faatixiyo walba intaasoo quluwo la akhriyo ordo ku wardiyo bay tiri sawirkayga ilaahay baan ahayd dee idaawada imaadee rayaalo oo imaadee rayaalo shamadan hagaajisanaya isugu imaadee rayaalo ma qofka saasaan anigu mooday qof caadiya aan u soo galay afkaygan xaal siinaya dadkaygan xaal siinaya meel kastay joogaan ma fahanta laakiin kuwa kaloo miirka qaba markay ii soo galaan aniga iska celinaya aniga waa isku kalsoona waxaa arkaya naag dhubahanto xalay bakbak lahayd oo marba leef qofkii soo galba leefka lahayd isoo qabay soo qaba la joogto cate mise xamdi waxaan ka hayaa videoyo xamdi waxaan ka hayaa videoyo sira xamdi waxaan ka hayaa videoyo sidana xamdi waxaan ka hayaa videoyo keera layaa aniga video igama haysi aniga video sir ah igama haysi waa isku kalsoonahay alxamdulilah kalsooni buuxuun isku qabaa naag waxaan ahay hooye ah nin qabo meher ku xidhan yahay aan kala xishoonno waxaad aniga igu tilmaamaysay mageyo maleyhi dumarkayga dhigooyana lagama helo ama dumarkayga ma dhibaan waa yahay baloggu waa ishaqaynaya waad mahadsan tihiin waxaa soo hadhay beesha ogaadeen gabadhaa tobanka waa loo xoogaa dhuusa markaan dhiri dhuusadii bay ku qafiiftay miskiinta cafis baan siinayaa caawa labadaa dumara taasuna way sirqaansan tahay noloshay ka dhacsan tahay diinta islaamkay ka dhacsan tahay videogaasna inagu qancinaya inii soo dhigaya ay leedahay anigu ilaah baan ahay ilaah yaraa baan ahay ha igu sujuudo naagta iyo ninkaas waan inii soo dhigayaa haddaanan dhimanin rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofkan cadhoon ummadayda maaha laakiin qofkan tiriday kaga soo laaban ummadayda maaha ana dumarka soomaaliyeed waan u hadlaa waxa laygu bartay waxay ahayd inaan dumarka soomaaliyeed difaacay ahayd haddana sidii waan u difaacayaa raalligelin waxbaya isoo siin iyagu labadaa beelood ee hablahoodii igu khaldamay aniga laakiin midgaan noqon maayo sharaftan ka raacaya anigaa raalligeliyey hadday dhubahanto tahay iyo hadday ogaadeen tahayba
waad mahadsan tihiin kulay dhegtiina adma taageerayagaho anba ahaane dhegtayda afkayga waxuu ka soo baxay laakiin dhegtaadana adna waxun baa ku dhacay laakiin 200 oo sano ayuu anaga afkayga afkiina kasoo baxay dhegtayda ku dhacay gaar tihiin buumbaad tihiin nasab ma tihidiin layla ma guursado anigoo anagoo wadani ah dalkii u dhalanay dad islaama ah cibaadaysanaya cidba ka cabsanaynin ma fahmeen calaa kulli xaal waan leenahay annagaba islaamo walwaalan soo gargaraya leefka maryaha tuuran karaya wax kaan samayn karayan laakiin uma quudno social media raggayga gabooyan uma quudno social media inuu gabar kacayo xaaraan caleyk cid kasta ana u joogo anaana dulmaray markay badayda la soo galo mawlid baan ku laqoonayaa dhinac istaagaya labada islaamood anaa cafiyey xamdi ahaan beeshii ma dhibaana waxa leeyahay beeshii gabooyay amba beelihii soomaaliyeed oo kale kadul ma garanaysaa kadul qaata wixii dhacay dhagihiina wixii ku dhacay hore masaxa bilaahadan weeyaan waa la cadhoon karaya ilaahay baan kugu dhaariyay in yar isqiyaas adigaagay taabanaya wiil baa taymisa gabadha wax yar isqiyaas markaad fiidow daawatay markaad reerkiina caayay aan taariikahayo wada sheekooyinka inii soo geliyay markaad daawanaysa saad noqota saad isku cunta farti ma gudaash saad ulahay dhilo midgaal anaa ku wasa sidan saa ulahay ma ciishoota ma dareentay cunsurnimo ma dareentay inaan aniga ma garanaysaa calaashan ku caayayo ma tirinaadiyadoo midgaanay an caaya samse u qoraysid waayahe ka waran 200 oo sano kuwa waxaa lagu lahaa goormaad cafis la weydiisanaysaa inigoo dhan meel kastaad joogtaan goormaad dhahaysaa nacfiya gabooyow khaab baa inaga galna nacfiya anagu waxaan nahay dad qalbiga nadiifka ah laba habeen hadday ka badnaato habeen saddexaan qof ma xaraysnaan karayno adigoo naga khaldan beena soo jab yiri ayaan haddana cafis ku siino adigoo naga khaldan baan cafis ku siiyey waa dumarka soomaaliyeed labadii habloodan isku dhacnay islaantay duluqii soo diri oo tiri sideebay uga hadashaa gabar bay soo qabatay santro banto waxay tiray yaahe xamdi adaa ka khaldane maxaad isku qabateen haddaan kaa siina waxay tuqanay naagta youtube baan ku furta iska badow war youtube baan ku furto waxaan rabaa inaan youtube ku samaysto waxaan ku qabsadan ku gala anagu ogaadeenaysaa in maxaad ka galay ana taama ku qabsan waxa ku qabsaday qarxa hal qaybiyo 4.5 ha loo qaybiyo ay haddana la taaganahay anu 4.5 ha loo qaybiyo qaraxa soomaaliya ka socda haddana la taaganahay cidaan ka cabsanaya male barnaamijkan aan wadaya qaraxa soomaaliya ka socda 4.5 waayo qabiiladeenni soomaaliyeedba waxaad u qaybiseen 4.5 aad u qaybiseen oo dad nasab ah oo laandheera oo 9 ku dhasho xoogoodo xalaala quudanaya oon cidna dabo dabo dawarsan cidna aan waxba u geysanba waxaad ku sheegteen 4.5 kaad ku sheegteen baylaha shanaad annagana afartiibaana anigoo wax dilayo wax kufsanayo wax dhacayo soddon sano waddankii naga degi dhacay saa daraaddeed qaraxa soomaaliya anaa idhi 4.5 nimay u qaybiyo dee xoogaa dee gobolada gaarsiiya anigaa idhi in kale la taagan taasaan ku qabsaday bay tiri sidee bay u tirahaa ma soomaalilan lama rabtee dhulka kale sheegaysaa naynaya 4.5 marka baasha loo qaybiyo soomaalilan 4.5 uu ka shaqeeyaa dee hala keena iyadana jabuuti hala geeyo meel kasta buudlayn hala geeyo meel kasta hal etoobiya loo geeyo bahalka 4.5 shanti soomaaliyeed soomaaha casimadii muqdisho dee uga qaybiya ciyaalada kale calaa kulli xaal anaa taa iri ilaa haddana la taaganahay taana aniga mawduucaygaas igama duwi kartaan shalay markaan soo saaray mawduucii ahaa soomaaliya aniga waxaan ahay soomaali midigaan baaban ahay adaaba ii bixiyey sax adigaa hadday daawanayay soo eegaya hadda adiga mobile saa iga daawanaya xadhigu dhigu ugu jira saa ii eegaya mala socota hadda dhegtan fur shalay markaan soo saaraan dhiri aniga waxaan ahay xamdi waxaan ahay gabadh nasabkeeda la yaqaano naag maxamed gargaarto gargaartaa wiyahwiya soomaalo soomaali iriiraan ahay haddana ha haatee maadaama sida ahay midgaad igu yaadhaan beelaha gabooyee la midoobay waxaan rabaa aniga anoo midgaan oo midgihii soomaali adiga iga dhigay sooma ii biciyey sooma waaye anoo midgihii soomaali ah adigu ii sheeg waxaa tahay barnaamij kaasan soo saara baarti lix bu gaadhay san filayo aytinki buu ahaa bilowgiisii lamaasamaysamtinka dhammaadkiisii lamaa aytinka bilowgiis ahaa haddaba adiga soomaali haddaad tahay anigiyo dhalab ah ayaa tiri midgaan baa tahee adiga isheeg halka aad tahay ii sheeg waan soo qabtay xagaad ka timid aniga waxaan ahay daarood aye xagaad ka timid carabahan ka imid aye inaad jabarti baan ahay aye ta inaad yaro wishsii aftariskaagi walaashii keen eedadii keen habaryartii keen ma garanaysa ehelkii keen ma odaygaa keliya badda ka soo galay haa ta inaad yaro haddaba midgihi carabtaa tee xisho waxaan soo qabtay hadda ima kama hadda hoostahay gaga tufina waa sheeko hore waxaan soo qabtay maxaa la dhahayay isaaq isheeg duriyadda
ماري جيت رياضي ماري جيت أصلا كهر جبويا أسكال بقر بعير بسكال هرجزال يري يبربري يبوصازي يبر برعي سوري برعيو يبور مي بل ماري جيت رياضي ماري جيت مركز سما حيد هني يكون السوق تا الله أنا كها هبر مجادي وحاي ما عصي هبر حوشي حانا دلعي هاي أو وين الدشيخ الدين تودي وهاي عربو كي هاي ده دكتور القرشية إنه اللي بيجن لبكرة ترسلنا ده وعي هاي مال إسكوتير يا مال جيت كان إن عليك ولا لك كان هبريرتي كان اهلك كان جيت لك اللي جي ما بحال جيت بكم قطر تاني نادر مديني عربة تاني عارف دوكا اللي بانكور دوكا أنا دي كنت مدا بقر بحير بنا أنا أنا أحلى وطن كي كنت مدا كي ناسي دي بانكور كي واحد سوق بته هوية هوية ومال جيت هوية هالسوق يرد ويو كورة جي أفريقيا سو مو أران يبان بانكاي مد مو أران عرب بانكاي مد إلى ربع في عين هوية وحري الرسمالان هاد دل كدل كلو هوية مد بان هيبير هوية سمالة ليدي سري سمالة ثلياني بقي مدو يقومشتو إير محا مسمحا داي سومالي يقوم بدري سمالة أنا نيكي وحلقة سنكايد كوا صاحوغا أفريكا كوير ديبا جريروينا سوق بتميرس جيه جريروينو واحد هنا أنا قنصي دوكلا هذا ناي بيش جريروينو أنا قنا واحد ناي دلكي سومالي يددكي لوغو يمد بانا بيراحن فلان شرني وطن كيغو أنا لقو حوغي أنا قا إسكالة بابا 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 dadkan kala dhal xitaa adiga ku daro dhulka kala ka timaadina dad qurux badan tii anaga maadaamay afrika dad madmadow tahay sidan tahay halkaas ayuu ka baxay adadka xamar baan soo qabtay meel isgeey ana muqdisho isgalabadi hawiyo way guxo way guxoogaya waxa sidan waa keen ana iskala wakaas war asalkaaga sheeg asalkaaga dhuliyo ma garanaysaa baarasiir waxba lagu sheegay in aad barnaamijkaas wada oo magaca mid gaanimada aniga Soomaali mid gaab baan hay adigu ii sheeg qabiilkaaga xaqad ka timid ehelkaaga aftirso ana waan aftirsanaya afrika se ku timid arab baad ka timid arab baad sheeganaysa afrika aad soo gashay doon baa lagu soo qaaday waa laga soo dejiyay doonta markaad ka soo degsiye ku soo dhaweeyay dir baan soo dhaweeyay waaye ya dir markaa idinka weyntay ugu dir ah isa ku xiray islaam dirana lagu dareyno ee maxaa la dhahay yaraa may islaam xabashiyana lagu dar iyo habar magaalo haye daarodna wuxuu yiri doobira dir baan lagu daro aan gursaday ya marka imaadare iyo dadka saasayna nahay sabraan mishigisa waday ayo xalwariyaanahay warnaagta qurunba u dhaadhacaysa sida haday noo wadeen warriyo naagtan iska qabano afartan shantan wiilo yar yar ba isoo heshiin ninka afka maroora mawlid af maroor mawlid af siil kaasi afka la isoo heshiin waxa mawduuc aan ka saarno aniga ma fahmin waxa waa maskax yar ahay marka afar habeen soo caayana beeshayda ku tafeen baan soo carro ana waniga reeri ku durduriye isaa qadul maray dul bahantir dul maray gari goomban ku wareeray adiga gari goomba afar xabaad waxa jeed ba ku qaaday dul maray hayay oo wati des adigaydan wixii ka dhacay sheekadu marka tiiba la doonaya hadana ina tan la igaga saaro maadaama laba barnaamij keenay aan iri barnaamij waa mid ah Soomaaliland haday gooday ay goonistaag taagan tahay ay doonaysaa inay horumar gaado walaalahayna maxad buu hanbaliyeen weydeen Soomaali weyn ay aan Soomaali weyn soo qabqabanayay aan qof laba reegi seegay maadaama beelaha gabooye ka soo jeedo oo garbahaygi tihiin bal anayna dhexdhexaadinay kii isaaq markaa soo qabtay dhawrnay waxa Soomaaliya ku diidaysa ishe nin laandheero banaanka degay baa tahay maxaad Soomaaliya ku diidaysa sheeg aad Itoobiya na u soo dhaweysanaysa markaas uu dirti siye bari baa lays xasuuqiyay bari baa sida la yiriyo kan seeyay si aad baraas ay leeyahay talaayay halka ka baxday walaa xasuuqiyay marka soo qabtay ninkii daaroodan leeyahay ninkii magaradaysa ay hawiyana oo de comfort la isku dhahdo loo yaqaan reer qoyga u yaqaanaan in maxal dhaaf qash sorry yagoo idur bala yagoo faqash saxdala taay ma hayo sheekadii deflinki ban ku jiraystay jiya ahana qana de safta la boodina markaasan dhahay marka yagana soo qabtay bal warama maxaad ku diidantii beelihiina intiinan Soomaaliya isku sheekato dhan xeerka haddu tashado gooni u baxay u degdegsan u degdeg leeyahay oo magaran si adduunku hormaray oo magaranaysa ayaan kufsi lahayn oo dil lahayn oo dhac lahayn oo qarax lahayn oo horumar doonayaan in aad ixtiraaf ku saxdaan walaalkay horumar gaaray hore u socaala dhahay maadaama 30 sano dawlad la yimid wayday qiiqaysi maana kasta sidibaateensa sabab barnaamijki marka anigu aan dhax ka ahay kii saaqna aan u jawaabayo amba Soomaaliland iyada isku duwan aad u dhubahay aad u gabooyay aad u saaqayayba iyo kii konfuri dulkaaye dulkaas magaca Soomaalinta sidoo kale calanka buluuga wali ku sii dhigsan sidaas oo kale aan dhaho hadaba barnaamijkaas la doonayaa la iga saaro meesha waan wa fahmay dad langab ahoon magaranaysaa ay social media ha magaranaysaa naagaha caayo oo aan views kodan ku haysano oo aan dadka magaranaysaa xigmad lahayn la dhageysan kareynin ayaa doonaya inuu aniga reer kale afi galiyo hadda ayaan is ogaaday hadda ayaan is ogaaday tahay walaal
لا هذا مباتا وان خلدمي كرتا وان خلدمي حدا نوبة هانتي عاي هادا نوغادين عاي انو وان خلدم ليه مايو يو هاي سورة الگري انا باشد هاي سورة قالي عار هاد ديگو بيهي ولان ديرا هالا شيغي يهي ونسب كي شيغين يهي يهي لما يسو تهريب النصف هاللي يهينا نصف كم يسو تهريب يا وقل حن كمي ينقضا ماركا بالحان سمايان بيدان او شيط يا شريف لابا يوغنو كتفينة انت يصوك لاي ليه رالي قليم بحيان ما يدى قنباتي ما عم بحين كارتان ناي وادو ماركية ويلوشان كهد ليا ما ها قبيلة دا ما ها ريرها ما ها ما دي رضا كلا رنبالي نيشيه يا ورياري لرقي الليف كسوبري دو مارك الليف كسوبري واحني تاقر سانو وادنها يفراو الكسود دين يدي لو وادر والالها يوك بالصومالي يدي مقا عايبو كايا لو والالبين انو هو ياينا وادر داشي وليجين بغردة عم با عرب شيغ عم با فتو شيغ عم با فريكان شيغ ماركا على كل حال أرنت السيدة أخي ولا لا يالو أني قاعد في سبب شيء حد يقول شيء عشان إن أنا كيف تكرباشو وحد يقول شيء عشان إن أنا مقرنا ساين الديبو وحد شيء عشان إن هرم مرجارو وحد شيء عشان إن قبيل كي كارو قاعدو لا هب نكون داري هل سكن بقى ويديني جبوي متقانت هذا نكون بس ويديني هذا نكون بس عليه متقان يجي جبوي ما كله تقانت ما دبان يجي متقان ما كله تقانت واحد بعدهم بعد كبر تودع عشان ران كود جو بوجاك بدل هو سؤال دسائي ترفيو كقارقود كم رسانة إما دريالا رونها نسكو شغنا أفريقيا كوكو جمي سنة يا حدنا قربيه بان كوكو جمي سنة يا واحد يلا يا معها تامدا يلا يا معها أنت عن كد ما أنا ينا وان وضع يا لفكا أنت عن كد ما أنا يو وان وضع يا لفكاس ما فهمتين بس إذا أنا وانو هاد ليا ما فهمتين هذا جبر بلا سعند لوجود لي ده بلا دميرة بس وريدة انتقاد يا بحليل ما يكي جبويها سوى شيء ما ولا شيء ودي ما تفكر حسا war marka la qarxinay dadka ma dhaasoon igii oo inay isu galeen say ugu farxadaan gabadh dhimidkii waa gabar ma dhimaano miskiin ah oo waxba geysan bunin gabar kale jaarka u soo wareegtay baa markaas ninku yiri bay ninku nin kibir badan baa inta uu imid waynaaya xamid gaanta ka soo dantay gurigeed war hana caaynayada naaqada nootibida loo soo wareegtay kaxaysa waa tan halkaas uu baskolad ka dhufto arintii kiiskeedu waa ku dhex jarnaa hasugun waa yiri inaan soo karbaasho relax aanu ينكو قبيل كوكسيا لا سعنا ضد بدين صح ولا لا ربانتك اللي معها ينك قبيل كوكسيا جبرد الدرا وجبر مريوانا حسوا هو أنا نسوكر بشو ولي أنتي الدولة دي ما فشفها حكوا هيسا وسوينا ولي وسوينا ملا دك دكوا ماركة حد بس ده حتى حتى أنا جو القبة ميه متجان ميه وعند هاي وحن وحنا دق وحنا ابن وانا قانا سيد جبرني ما ضنا وانو هلا shalay reerkaas hal islaan oo waalan beesha dubaantii hal islaan oo waalan oo nolosha ka dhacsan oo ilaahay baan ku dhaartay aan islaam ahayn oo saada tiri orto sawirkayga jeewe elo ilaahi yara weeyaan ku soo sujuuda ayaan ayaan ku gashay waxaan leeyahay madax hadis arantihiin qofka khalad waa gali karaya khaladki waan galay habarta haday reerkayga xitaa ha wadacayda wallahi maanta soo gashay ani maalin bay ahayd kanida tobanka qofii tobanka habeenimo markay ahayd oo ahayd kanadii soo gashay abartii kanadii joogta ana maalin bay ahayd barqay ahayd oo ku jirta waxay doontaa sameynaysay laakiin aniga uma soo jawaabayo cabsi aan cabsadeena maaha soomaalo dhan baa digirab taagan qofka waa inuu xeeriya qofka bila aadanka ah waa inuu xeeriya qofka bila aadanka waa inuu u qabso maad dadka qofka bila aadanka waa inuu rasbada siya dadka ku xiran qofka bila aadanka waa inuu marku xanaaq ku kabo xanaaq ku kasoo noqdo oo dadka si fiican u raali geliya ما لا صعتها، أنا كخالد وايجا دعي، فيش إذا جبوا يوم خالد نمي جبوا دجلين، أنا عيب سو كذي، أنا عيب سو كذا، أنا عيب سو كذا غير كيجا، وحلا يهدي كرباش كيجا نمر مر كقارة تنطورن غير كيجا وايجو شيء تلحق له غير كيجا رجع الله يمد بعنا، صور كيجا تقاتم بالله يرفي، الله ما حد تدك العاصي أنا نقفل سو، مر كأي ما ذي ريا وقف ساعة ساعة، أنا جو ما عايا يا مردم برير. وان كحال مرني اسلام كريستان اه ايا دونسين يغو كيندرتو وانا يغو كيندرتو وحينا تل افكيدين كشكتب فيلكا واني نيسو ديقيا والله يا مركا كبحان هدي نيسو ديقيا وحي تري وان نسو ديقيا وحي تري وحي مكسيكا وان ادادي بيتر وان ادادي ناشالي صونيقي كهالي وحي تري قديق افري عايد نا اينا عدير مرنا والاس عايا مرنا والاس تيق افر شري انا قو عايا افكان قو عاي سونيكسو صونيق افكان قو عاي كسر رالي قليا صونيق افكان قو عاي دانا قو اماني مركي تري قيد هالي صار تديه ما يدق أفرك إن قالوا له تدير بتقان تجد هلا يسارع هترى أي أي تري عندنا دين ما هي ستة واحد تري صور كي يجيب إله هي عبودة ديه ما يقول رجالك كوش تلحتج ما يه لكن وحنا لا يا برح معجوز سدى وأنا الله شكر عسان أو خير كذي تول كي بقول رانا إنه يدوب دين إسلام ككبح ذي مردم بقوا معايا يا باشا هذا الحكم عادي يا مسمع ده
mar dambe uma caayo hablo waxay la soo hadlay saacad jooga oo beeshan lagu baahantaa xamdiye fiidiyowga baan daawanay waan ka xumaanay shalay subax bay ahayd waxaan ku walaalayaa ha ma fartaan ma aniga caydeeda aragtay ha ma aragtay cayda dubaanto hablo isoo caayeen oo habartu soo qabanayso ma yaa isugu aan ku jira shan fiidiyo baan u diray shan shan tii markay daawadeen way igu soo celiyeen hablo wayna daawan doonaa xamdiye xarba taybani waxaan caysi caay waay qabil caay qabil ayuulee haddana sidaa haatee aniga gulmayhii gobaan ahay waa ka soo laabtay khaladkii waa galay bila aadan baan ahay fota ku xaarlaa cafis baan dhibay cafis ha la isiiyo beesha inta kale aan ka habarta ahayn habartana aniga cafiyey sidaa waxba yadii cafin aan cafiyey beesha ogaadeen bil soo deegay beesha ogaadeen sidii dadka xawaalay habartii soo gashay wad ogtihiin aniga waxaan ka hadlaa barnaamij maadaama baraha bulshada ku jiro wixii xaqiiqo ah oo bulshada ka hadlaysa marka baraha bulshada maqaaxida furan see way maqaaxida furan habeen ba reer bay ka furantay dawad aragtayna farxiya kaba yaraa bilowdo bahasha rag badan bay gaadho leefkii baa la galay oo hayay baa la yiri dee bk baa lu fiiriye bk na waa nin reer somaliland ah bk waan ka hadla waan u hadlayaana intaan ka dhimanayna fanaan kasta soomaali waan u hadlayaa dulman waayo ana dulmadiid baan ahay marka bk lagu cusuriyeeyey maxaa la dhahaa ayaanene ndeen ee maxay hadna Nairobi ana ka hadlay wiil baan kaftay mina soo qabtay waxaan leeyahay ogaadeen walaalayaal hayi ma garanaysaa waxba hayi ugu qabanina waxna waa kaftan waxna wax la iscaayayo ina ma caayay laakiin wiilkiina la kaftamayay xogaa wariya Cabdi Iili baa inay bixiyay wariya Cabdi Iili baa sida inay galay wariya jigjiga dadka ku dhibtaan wariya ma garanaysaa ay gidhibta dadka ku dhibtaan dadka wariya ka siibtaan wariya agreer baa inay lahaa wariya ana iri tii ma kan waa kulay walaal haddan kulayo markan kula kaftamayo markay baasha qadiyadu ku jirtiyo markay kaftanka tii kala ogaado inta habeenki markay ka soo baxday inta la xarimay waxa la yiri habartan baa soo gasho dad mila leefka hore u soo gali jirtay islaan hadareen isa soo gashay waan u aamusay haddana way soo gashay waan u aamusay mar saddexaadkan ku sidayna de marka haddana gabadha walaashaya magaca ka daayo saaxiibteeda magaca ka daayo ta magaca buusada ka daayliyo wallahi way gadhay ka daayay way dibsatay inantii way waran gaad waxaan ilaahayo ada qaniya qadir xamaale markan arkay habeenki kaliya ay saddex leefiiso gashay waxaan ilaahayo haygu waalintaas magacumaya barta ka qaraacina haday waalteen mariya hadigtan bis qabso loo dhaqa xamdiga saab gashay ka war leefkeed bay saaku noqotaa yidu sadi aniga marka wax la yeeyay gabadha hinta walaashayna walaal waan ku cafiyay magaranaysay gobanimadan qaatay madaxadii saarantihiin dad walaalaha ayaa tihiin waligaa yaalahay meesha beelaha gabooyay aan lagu dhibin baa la yiri waa halkaas markan sii dhabagalaya budlayn iyo dhulkaas marka waxaan leeyahay reer Soomaali Itoobiya dadka igila soo hadlayna waan ku taagarsanay ogaadeen baan hinaya kusiida kusiida kurif kurif adleedahay waxaan leeyahay madaxdi saarinta dhinacna thank you bayna leeyahay qaladka uu dhacay taa islaantiina saasan uga dhacay waan adragteen waan daawateen waan u sheekaysay laba qof oo is caayay oo ka soo qaad waxa la yiri hadaan mid illa aragtid harumaysan ka kala calosha la aayay war ma hayo taa qabiil cayna qabiil ayuu leeyahay iyada hadaan u dhimaayo habar waalan sida habar taa habar taas habar taa kala go'aadane marka fiidiyo daawade ayadana waxaan leeyahay walaal aan ku cafiyay iyadana waxaan leeyahay walaal aan ku cafiyay ee maxaa dhaha beelahaasna waxaan leeyahay ogaadeen madaxdi saarantihiin harumaysan arda sabab iyo dhulka hadana ku noqonaa asha war haali noqo war yaare war la ogaadeen war yaare shanti somay killerki Soomaali Itoobiya warin sax xildhibaaniini soo doontay waxaali noqonimayo nimayo xaal noqon madax xisaarantii waxaan leeyahay mareekanka ogaadeenka mareekanka jooga aad ku taageeray baa leeyahay aad ku daawada waxaan leeyahay nimayo wax minii sheega tee waa dhaca sheekada way dhacday nigada war nigada wayna cafiyay wayna cafiyay dhamaantii bay ka raali noqda anigana beeshayda gabooyay xitaa waan raali gelinaya maadaama iyagu ba khalad iyo dambi aan ka galay anigoo afkoodu ka hadlaya muraayada eegayeen ah maanta qof ay nii soo baxay nii hadlay xaqiin nii rigaya amba kor horay horay aw si soconaysaan dib hadaan u noqday wax yar bilaa aadan baan ahay qof dumaraan ahay see way hadana qurba la joogaad iska waqtiyeen awlaha qurbaha daweyni kaas inta in ka badan ma hadli karaya inigu kala kaxeeya laakiin mawlid baan ku sii tufaya wax yar isaga waayahay mawlid baahray inta in ka badan ma rataan raaligelin ka badan ma rataan shalay afka inigu soo cayn maanta inigu amaana okay aniga waliba anigu iga khaldantihiin leefafka iga soo horeeyseen oo magana saxreerin igu caayeen maadaama sida hadana wayna cafiye anigana ay cafiye qof kasto Soomaaliyo ay daawanay cafi walaal haday xaqtin hadalkayga xaqtin ku noqday aan xaqtintayda ku soo gaadhay cafi cafi walaalka cafi walaalka walaalka cafi dhusada la firi dhusada firi bid bay soo qorimo marka ay maadeen rayaalow saafis ninka mawlid aad ku laabnaya mawlid af qallo mawlid langa langa markan leeyahay isaaq qodan maah waayo todobalino isaaq leefi soo galay
oy amaanayo iga celiyay ogobtii habar jeclaa iyo ogobtii ma garanaysaa ayaga xajisba wariyare warninka intuu ku soo joogo looma dhaafo laakiin afqalloo af barambaro markuu hadlayo isku ma garanaysaa kalsooni isku ma qabo kaam kuma jiro xitaa kaam xitaa kaamka baa la afka mar laga soo galay kaam xitaa kuma jiro wuxuu joogaa mujaajid muadinka han jiray mujaajidkii baa niman laandheero banaanka dadka habar jeclaafsada ka soo laadeen وكنت قبيارات كلا بحواي هبين كلا مجاجد الله أكبر الله أكبر ودت كنت تجيو صوب الحين أنتو مالها عن ربان خفيضة تو لا يفك صعايا لا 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 ما فهم إذا ده الله لك صلى الله ما فهمت مركا وين هلي كريا حال سكين وين هلي كريا يربو اللي شو قول سوقيا إن لبا سرخ سرخ ما والله نحتا فرنسيس كبوح ودان يرجع ويا وانكو ضل بان كريا والله يا بلاد مش تاجم ما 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 سمران ما سمران بيجلي ده رجع سمران مركو خذ عبد الرحمن عيب بود دمتك كسر داقد كبودي داقد زاوج كبودي بل بق ما فهمت مركو وين هذي كري أنا مصدر البضة لكن مايا ناي وحوي ننكس وين هذي كري أنا مارس كسر حتى لكن مرة بقينا في يوسيو مرة بقى إنه يقصوا عام بطل مرة بقى عد كيسة مال جار وعي أنا جور ربع إنه بانتي هرنا موضوع أسيج جدوي هذا أنا سجى بكده بيه مسكين تيرو سنة هي كاريا هذا لازم شو تتوصلين مرة على كل حال إن كان مولده فخلوا على ده ساق ما هبا اللي يرسل عن صوم مقلي وحصوم مقلي بيش جبوي أيو كمدي هي بقى مقلي بيش جبوي كمدي هي والله بلا تلا بيش جبوي كمدي هي بقى مقلي مرة وضدك قبيلوين كلا شيء تد أنا يش كشرة كراسيد هوس تد كشرة تد كراسيد هوس تد كشرة ويا wuxuu iska dhigan in hargeysa burca ku dhashay naay ma aha baadiyuhu ka yimid baadiye baadiyuhu ka yimid ma fahanti ta marka xaal yar in yaro gabooyaa hooyada ka dhalay baali ma fahanti waaba qarac baali wallahi bilahi gabooyaa gabooyaa baali marka saas u danoo caayaya neefkaas neefkaafka qalluuca aniga isku caayaya wardaaro inay kama qabtin xataa arad iska ka dhaadheen sanac la ku dhalay wardaaro gabooyaa waan ku tufna waan noo hiilinaya anaga ku tufnay noo hiilinaya wariya maxaa ka qayna aga haddu baahantay naaqan du baahantay aniga istinay naaqtan ogaadeen aniga istinay ogaadeen aniga caay du baahantay ana caay haddana ana cafisiye haddana ana raali gelin bixiye haddana ana ala isoo cafiya adiga maxaa tahay lugtiina ma tihid lagiina ma tihid ninkan mawliid la leeyahay lugtiina ma tihid lagiina ma tihid marka la yama fahmisa naag kama qabo umuna dhalan xitaa ma la socotaa sabab maxaa ku keenay maxaa dulug isoo soo kaasiye ma sheegi kartaa sidii dad ka xaar ala iska soconaysa afar ila ta ka saacnaag bad caysa sheekhna wad isku sheegaysa bal ay quruun iyo waxaad ka sheekaynaysa wariya naag ku guursanaysa ma jirto waaya ragga markaad guursanaysid wajigiisa leega wajigi habra hal leedahay xitaa wajiga naag ma lihid naag xitaa ma dhihi karayo amba naag ama islaam ma dhihi karayo walaa islaam saanta wadaa wajigi islaam ahad leedah anaga beesha garxajis amba beesha isaaq magacaaga u caayi maayo dad sharaf leh ku jiro aniga wallahi maanta leefii soo galay hadii markay dhubaanto iyo ogaaday ka saayay inta iyagu caayeen hadii aan arkaa laba qof oo leefiso gala beelahaas aan ku degilaha waayo waa karkaraysa marka lagu caayo mareerka wax laga sheego marka jiiro kariya ku filan hal injineer amiriye jiiri taxaasana ragaas ku filan anuu ragaas haysta rag reebur caaba meesha jooga inaad yar saaq ku qaada dhigaya sida tuulad ka timid wallahi billahi tala inaan ka daba hadlo ma yahay rag xini yaraba saaxib jooga wallahi dhibaaxada nanta kaaga saaray arwigaanta iyo maxaa ka qalaysa qanya habar jacayda soo tan maxay waraa barjacan gubtiisan weyn iga leexda marka ala kulli xaal ninkaas geed baan iska saaraya naag guursanaysa ma jirto naagta marka ninka guursanaysa saddex meelood way ka eegtaa wajigiisa iyo daafkiisa iyo indhihiisa quruxda facebook de naag ninka nin joog la quruxdan baa qabaha la dhaw agiisana way eegtaa da ninkii caga fulfool xumo caga balaqsan barbarqsan cidbaha dambe balaqsan ma badanaysay kabiisana way eegtaa iyo kalarka shaarkiisana way eegtaa wariya tigi aanay ay dhigayso wariya marka intii baad ugu malihid wajigi habrahaad leedahay wajiga maxaa leedahay afki siilkaad leedahay afkaaga waa siil siil ilaahay maxuu sameeyay kursi ka dhalwaa waad tan haa somal lagu soo dhig nin baabari wuxuu yiri walaa fakiyo salaam fakiyo waa isuu hadii fakiyo ay tahay wuxuu gaal ugu soo daray buu af ingiriisiga marka maxaa soomaali maxaa soomaaliga ugu soo dareen afkaaga fiiri adoon meel kale eegin ma jecli reerahayga iyo bulshadeeda ayaa taageerayaashay ka qaal noqda haddii afka carabka aan ku dhuftay laakiin anigu waxaan u aqaanaa ninkaas nin siil ka jeexan yahay nin xiniyalo oo xiniyo gubayaan yaa wallahi waxa ma ku hadlayo uu ku hadlaysa maana kasta waa kan wariyaahe haddaad jeceshahay eedo eedo aniga waxaan ahay naag nasaba oo laandheera oo madhibaana ma igeedid kumana guursanayo ma igeedid markaan ku leeyahay aniga iskumaba kaa uurayaba
hadii cidda aan garoob ahaan lahaa wuxuu leeyahy waa la furay sida war yaahu isku bax yaana furay waxaana ka xishoo haddaad jeceshahay waxay hagtan naagta berigi hore wax madow ahaan jirta ku jir ilaahay baan kugu dhaariyee waxaan maqlashay dumarku wuxuu iskuma ogolo dumarku waa isku hinaasaan naanin kaa hinaasaya weligaa maad aragtan ilaahay baynagu dhaariye intina idaawanaysa naag nin weligaa yaalaha maad aragtay nin kaa hinaasaya naagtan berigi hore madow bay ahaan jirtay madow hadda waaba kibirto way sacadasa diyaanaysa dhacda diyaar waar diyaaradayaa loo sameeyey maragaa loo sameeyey mise naagaha loo sameeyey nacalaa shaytaan ku yaaliya adigabe ishe diyaaradde or adigaaba diyaanusho sidii naagihii haara yeeshay haaro haaro waryaa maad nagu aragtaa haaro noo sheeg haaro maad nagu aragtaa haaraad yeelatay haaro saa diyaanihii isku marinaysay yaqasi waana lagu yaqaanaa afdhillo mawliid fadlan lacag ku shubo adeer waan is ognahay fiyuus baad igu raadinaysaa waxaad na rabta jiwel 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 hala jamiyo jiwel ha usha karana war waxaan gobna maahee siday naagtan u daawataa wankeeya tuugey anigana laba boqol le laba boqol lean ku bixiyey laba mawliid laba boqol le laba boqol le laba boqol le afartii ku taageersanayda maantaana ila joogtaa laba boqol le may fahantay marka waxaan ku leeyahay edo edo mawliidow haddaad fadhiisan weydid waa ugu jecelyaa wallahi isku arrinteesu waa anaga sugsugsugsug comedigan kusoo dhejinaya hadhow ha akhristay akhrisa waryaa ku asxaabtaydii wuu ku jecelyahay inuu jecel yahay waad ogtiin anigana waan ogahay ilaahayna waa ogyahay rasuulkiisa ummadda islaamkuna waa ogtay waayo qofka markuu qofku daba dhigto maalin kasta walaalayaal inuu kuma dhimir baa dhimir daraad wuxuu soo galay afar leef ilaahu haddeen been sheegayo shalay wuxuu soo galay saddex maanta saddex baan arkay ilamaa galabta qofka bili aadanka aniga anu shaqsi waa laigu yaqaanaa carsheega xamdiyo reer laba jeer intay usoo gashaa alhabeen saddex anba wiik dhexdii haysata war caawaan kugu tufayaa birina horan kasii deynaya tiiba meesha adar waxba kuuma qabo markaa caawa ma kugu tufay birin waxba kuuma qabo jiiro jiiro jiirna waada igeersay jiiro sori ninka la leeyahay mawliid afqalooc afmaroor anigu horan usheegay ma mawliid baan idhi mise isaaq markan isaaqa ka hadlayay markaa arkay ragga iheeliyey markaa arkay dad dumarka dhinac taagan marka waa beesha isaaq baan ka hadlaya marka arkay sida ii magaranaysa maasha la ii taageersayeen waxaa inimaada reyale ma mawliid mise isaaq inta kale mawliid ha iska caytama ha iskana neefsada baa le laakiin isaaq inta kale iga badan ya reerka kala dhima reerka lacabis masiyo ga deeniya marka imaada reyaal sidaas weeyaan noolaada dhammaantiinba laakiin ninkaas midgaanku ma laandheera hadda waa maxay ii sheeg midgaanku waa laandheera sug midgaanku waa laandheera sugsug weliba balo kuma saarayo waxaan doonaya inaan kusoo qabto waan kusoo qora midgaan laangaab ah baa tiri midgaan laangaab ah haye adiga laangaab ah oo fataal ah oo khaniis ah oo walaashii kofsado dib ugu noqday oo hooyadii asayda u saaray oo walaa inaadeertii war waxan warne waxan caybi naga keeni doona hadhow walbaa yartiiba caytamasa ha jarna qabo qabo beedayo beedaygi la waayay midgaanku waa laandheere waa nin sharaf leh waa nin wallahi bilahi tala ciila ihaya wadaad baan doonayna inaan iska dhigno dadka dhaana in adeer wayna cafine wadaad baan noo caydi waan dayne soo kuwa bahasha iyagu noo daraya sugsuga blog iska saare soo kuwa noo daray in adeer wadaad baan noo shiiqa baan noo wanaga xijaabine soo daawada leefkooda aryaha haddaana maryaha ka siibin haddayna maryaha soo dhigan war noocaas iga maa siibo waan soo tukadaa waan soo wasaystaa biyo milixnan kaasoo cabaa subxaanallah qur-aan baan kaasoo akhristaa ilaah ushiisa iga duwaan dhahaa balaayadaas markaan ku kirbaashayan kuusoo galay marka calaa kulli xaal waynu salaamayaa meel kasta joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu ku kala dega kun shanta boqol hoosu diga deega hoos cayda unbaad doontaane deega kun shanta boqol daawan hoosu diga abaan iyo salaam inshaa allah firdowsa jim leef bliis isoo qabo firdowsa jim leef maxaa gamaan kaasoo qabta waa yahay waan ku raagsaday saaxiib marka dadka cabka siinayay cabkas baan siiyey labadii hablooda walaalahay ah laakiin ninka afka siil kale oo abiyi waa sahran jiri qabo fardusay qabo qabo waan kusida qabo abayan la ahayo qadka ka maqan mafahantaushaqadka inaa xal ugu dambeysa marka ana waqtiga ayay hel araan tuna mon markaan la hadlay iyadaa waqti siinaynaa idinka ilaahay ma fahantay hadday imamaygana dhib male aniga waan raali geliyey hablihii soomaaliyeed hadday tahay magaranaysaa tii ogaadeen iyo hadday tahay tii dhubahante iyo hadday tahay beelaha soomaaliyeed iyo labadii beeloodan ku gadeeba waxaan leeyahay madaxaadii saarantihin waaday daawatana malaynaya laakiin ninkaan mawliid la dhahaya ma daynayo kaas maalin kasta waan ragaya ninka afka siilka naagaha leh eygeyga daaqadaha wada fur iftiinka ugu badan daaqadaha furna iska damiyaaaniwaabaan iska wada dibbaa furnayn waa iska xiday
ما دتكين الله كسو قال ما شاء الله نلو بدن با اسكو شديني ما يا ما اسلاما والله هل نرى يشد الهي محمد سمي يقول دارتين ما يجدد كان نلو كبضان كهيرا عشتا مفان لكن هل وزفوغا كويل شرمل هذا كله يبان كتشرنا وكستو قلت الرغنو داي كله يبان يرد ريمي عشان ما دار فوغا مكا meesha ka socdana waa u jeedeen iliga carba iskugu dhow dadku waa isqabtaan abaayan iyo gabadhanu waa isqabteen inkastay xamdina maasha allah kutub qur-aan noo akhrineynin ilaa qeyr ha siiyo sidoo kale may xamdiya may hadalka isii in yar baa wax yar baa kale qofna kuma fogaani qofnana uma kala heelinayo ma fahanta malaagiya garbeena saan markaa idin fiirinaya laba gabdho walaalay soomaalida baa idin arkayaa inkastaa hal habeen iyo kaa xigtihiin jidaan doesn't mean inaa hinda kaa jeclaan labadiina gabdho soomaalida walaalayaatiin ma fahanta in la iscayn waa laga qurux badan yahay wixii dhacayba dhacaya xag ilaahay ka dhaceen abologin waa ka baxsay idinka ilaahay waxaan isku dayayaa markay hindi kusoo laabata qadka inaa beejkeed iskugu kinkeeno ilaahay haduu idiin roon yahay labadiina balojiga marka la bixinayo ma aha inaan la isiinayo waxaa la siinayaa beesha dadka waaweyn culumiyo caalin leh oo loo gafo gawooyaha waxaa la siinaa beesha culumiyo caalin leh oo daarood weyne loo gafo idinka ilaahay saasayna sheekada ku xirnaanaysaa xamdiye lama soanaga daarooda dhan ma caayin de maka daarooda fay ku gelinaysaa naafiifa ma jeerteen naafiifa ma daarood waa bixisuri haddii aniga ogaadeen iyo ma garanaysaa ee reerka okay xamdi hal waxaan kaa dabagena garaalaha bejkaaga imaada macaan badan hadalka adaa ku wadatay janisirun laba daqiiqa si waxaan kaa dabageynayaa amina qabyaalada ma fiicno laakiin qabiilka waa la isku gartaa markaan daarood dhahay for example hadda wax yar baan meel kaaga sunaan haddaan gawooyo caayo ma dhibaano fiifa dhaho dee waa sa anigu u arka weya waa in laba inano walaala ah ma kala qaadi karo dhaqan kale baran kuu sheegaya soomaali inaan ahay waa lay bare laakiin markii hooyaday aabe waxay barayeen gabar daarood ismaaciil baa taawday markii mareexaan ama majartin amaanti ama waalid idhubaanti anaan caysin waa afar wiil oo waalo unbaa midna caanaysaa midna ammaanaysaa marka aniga ahaan ma dhahayo ogaadeen mal way iswaays wataan waa dalad isuuban anigu ma aaminsani inay walaalo yihiin nimankaa daarood oo dhan waxaan maqlay waa isku keekeen laisku kankeenay sida gawooyaho kale waayo waxaan ku ogaaday ma garanaysaa ma jeerteen maxaa loo xasu jawaaban ku siinayaa xukuumadii allaha u naxariistee madaxweynaheniga sharafta lahaa oo laga hooseeyaan ka hadalnaa mise qabtan tada hadda waxay ka taageen arrimaha dhigteen baan ka hadalnaa ilaa arrinta sin baa loo kala qaada mawqti haddaan xukuumadda ka hadlayno xukuumad kasta oo waddanka imaato waxay rabtaa horumar inay samayso qofkii ka hor imaado xukuumadda qabiil ma taqaano saasay taha majarteenka la xasuuqo cuqdad uma qabaan siyaad baro waxay u arkaan madaxweynahooda inuu yahay marna waa wiilka dhashay let's be realistic walaalo marka yaa qabyaaladeenina daarood wuu iswata waa dad walaala say isaaqna dad walaalihiin isku wataahal wiil haddaa naga caysin ama laba wiil naga caysin kulligeen maceerteen weligey maceerteen weligey waa markii labaaya social media laygu maado maceerteen weligey wiil maceerteena iyo gabar maceerteen isoo cayo ma arag waa gob reerkaasi waa gob allah daarad ninkan ku dhibsan baa loo aqaanaa ilaaban ku dhaartee waain maadeerada limintood wa ogolaan anigu marna ma dhahay gobma waaba gob baadaad ii amaanta waanaba i amaanta ila mid tahay inaadeer
أنا وحباء كلا فقوش أنا وايس وضنا أنا وحن واركا عندد ولا أنا ما فهمت ما كلا قاضي سومالي هم كلا سومالي لا كم من السماء وقبر سومالي بعلاقة لكن أنا هو واي وضن حصلت هاي دارات اللي مديها أنا من سنة هاي أنا قا الحوقة مقرنة سبعة عشر كبير إيه جي بركة عاد وهم ما كلا جعل ما كلا جعلنا أدري وأنا أنا ما قبل كنت أقصي أنا على العين وشلا يبغى براه بشغل يبغى يستعبيه لسي يجي على سي إن شاء الله يوتيوب وكتشرو ragii isoo baxay leeg ogaadeen ahaayeen ihiiliyay magaranaysay leefka isoo galay laakiin ogaadeen oo dadka markay islaan yar soo booda waa aragtayre iyo marka inagu tufo taalina waxa aan raali gelin waan bixiyay may raal maral waa kana marka waxaan sameynay raaliga soo qurux badnaato adiga ya baa hinda isku dhacday marka qof laba qof isku dhacan sheeydaan baa faa'iideysto heeliskaas leedin kale heelinay ma haa jicil min jicil yahay dibka la kicina waa la caadifada iska jecelnahay anigana la hayga dhigay sheeydaan baan leeyahay saddexii ma fahantay adii hindaa si gooni idin heshiisiinaya qabyaaladna meeshaas ku dhaqaaqo odayga daarada ismaaciil allah naxariis odayga gooyay allah naxariis kii isaaq iyo kii habiib allah naxariis odayna faraha farbaxay oday allah naxariis hee walaal farbaxay deeg gooyay muu hayn oday gooyay oday muu hayn waana abii dhalan ka wada walaal la haba muu hayn gooyay haba muu hayn gooyay haba muu hayn haba dhalan ka imaatay walaal shaakiira ku hayaa waxa soomaali hore u tilmaamay ma aan ka maqlo weeyday
markay ku wixii kugu raago ina adig leedaa u maleysaa hadda dad ogaadeen ba gabooyaha tiri dee inoo soo celiya idig waynugu daaheen oo wixiina idinka leediin baa u maleysiday in adeere anakaa baadin anakaa maqan oo dadkeena noo soo celi adoo raalli ah nimankaasoo waxaa kugu soo celinaynaa odaygii allaha u naxariistay oday oo beelaha ogaadeen kasoo jeeda reer cabdillaha ah weliba waa reerkaa tahay filayaa ayaa ma garanaysaa nimankaa laleeya balcadaha hooyadood baa ma dhibaan ah maya anaa iskaa bare waa re ogaadeen baa ahayn reer isaaq reer isaaq laf la dhahay laakiin reer cabdulli reer isaaq iyo culyaan way iswada leeyihin dad ogaadeen baana halun baan wadanay ayuu jeclaaday baa oday marka odaygu reera kau lahaa baa layidhi miyaradii bay noqotay baa gabadhii ma dhibaan kabacdi uur yaba uur ay u leedahay ayuu yidhi baa oday ku dardaarmay dadkeenii hore odayaasheenii hore ma garanaysa dad wax yaqaano ma garanaysa xifad laho maasha alla baa wuxuu yidhi baa gabadhaas wiil bay dhalaysaa hadii gabadhaas hadday wiil dhasho buu yidhi ma garanaysa yaa calaashan yaa layga faquuqo wuu og yahay faquuqo inuu jiro marka cashan hooyadii baa barmidyaa barmadhibaa labahayo madaanti marka taariikhoodu maba fogaba ma dhibaan baaba ayay ma garanaysaa ayay hooyo u ahay kasoo tarmeen waa xoogaa waa dareemi kartay inay markaa wax yar yihiin ninkaa ogaadeen baana dhalay calaa kulli xaal nin baan wiil baa dhalanaya buu yidhi halkaa shaf ku cadaaca ku leeyahay baa layidhi bar ku leeyahay yaa u sheegay ma kitaab buu uga eegta maa cilmigalo u hayaa garanaya wiilkii sidii buu ku dhashay gabadhii markay wiilkii dhashay intii cadiya golcadde la yidhi ayay soo ximiyeen intii baa soo ximisay inankii waxa soo kaxaystay markaa gabadhiidda maxay qabaasa ninka uu ka dhintay cid kale may dumaanin ilmaheedina soo kaxaysatay markaa waxay la soo aaday markaa magaraansa dhulkii magaraansa isla deganaaye laakiin xaafadii madhibaanka la soo aaday beelaha meeshaa mara sidiiba madhibaanka qolcadi ku koriyey sidii bay farsamadooda ku noqotay inay shaqadan anagu naqaana ay haystaan kabihii tolaan timihii jaraan magaraansa gaada gacanka ma la dhahaa ay qaxeeyaan dangada iyo magaraansa ay qalbi dahar iyo hebelowiyo ragga fafadhiyo waa balcade marka ragga walaaladin ha mideeyo soo jiido ma garanaysa kabta ka fadhiisiyo geel u aruuriyo habla ku darsada see waay dee lagu dariya allaha qaar siiya cabdile sootu isku wada guuriya ilaa haduu ku raya wiidhal balcade iskumuu darina beesha gabooye buu yiri afartii jaamacadda isla dhiganayso inantu isaaq ahayda ma garanaysa ahaada ma garanaysa majeerteen ciise wixii jaamacadda dhiganiya caruurta isjeclaatay ubuu isku daray makaa may ad walaal intaasba kareer nagu sii waa nation ka dhan oo dad isku keeno wax isku daraanahay walaal meel un kareer nagu sii soo qoray waa reer waxa la yidhi cabdalla tolomoge ma karaya cabdalla tolomoge dhibaatada jirto qabiilkaygaba haddaan bartay waxa ii tirinayso dhin ma fahmo way ma fahantay xumaatan ay kabaa jiraankale garmaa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 a
ما هذا أنا بحرنت بالمشي هاي وحاسس كأفتاس أنا قبيلة مخلو جاهلة كهي سياسة ما فهمتي إلا يا قف قصر ما البول دليل بكوس قبيل بوا كم ودو سياسة عارف ما تكجتا مركا إيه واس أمانتين أباي واس أمانة سحمنا قادر أسكو أمانة سين مركا أوجادين ضد قرب ست ضد قرب جرا أنا أوجادين كملا إنا على أنا أوجادين ما إيه أنا ما ده عندي أرنب بدي أنا عندي سيم مقطع ما إيه والله أو قاعدين لا في ولا مري أيك عندي وواند هذا إن هذا رنا نان بدي أنا قاعدين مية معناه اللي ما فهم ما يك هذا أمام بنا ورب حنا أنا يقول إذا ما جورسني دمرك ما يشوف جل إذا ما جورسني لا يقول داش حالك عادي كذي لكن كولوشن على كي أنا وافق ربنا أكسر في ريموتي نين جواي هدم برا بشر لسه في الاستوديو this is my amore من السدان فرام من السك هذا الخيارات سل الله حلي ونين جواي لسه في السنة أنا إبلاه وأنا نفرز جيم لايف مرك فرا أنا استقادي وهذا أنا يقول هل كنت ياعو مردم بجبوي يو دارو العاي ساق العاي مجرى أنا بالله وين مرك وحوا ورس كده لما وقت جد كان خلاص حلق ما دام ما جربت هاي بس تيم لاك ما كنت بضمت هاي تلك السنة هاي ولا عروسة بس ميري عروسة بس كل ساعة هاي ما أنت واي خلنا أولاد نشوف الدعاية وحنا هاي رجعي كم تبان نص يوم أنا حبنا ده دير ملي عيالك حافظ عالية إنه من بعد دير ملي مفاجأة عادي أسكي توا عادي أسكي عادي وصل يا رجل من جوايا حتى هيك يسرني ما تشرين أما قبل ما أدرك حتى يسرني في الفرد وستشين لا في أنا أنا على ما تنطى ساسمية لكن وش رأيك إنه سكس باك لك
انتان دادي سهي سنل او قبوية قبيل كستوى عاية هي الساق بها عاية بالبهانتا عاية المقرانة إسعية وهذا وقيل وتقبل ديرون إلا قرآن ملي أكلمي المقرانة إسعية وقالين كعا واتينا حي ويوم المجرى عنا رأيك مدبان كلادهو مدبان كواتينا حي او انتي كلاد ريبطي محاكو ديدي عاني قنا إنا مجرتين يوم حق إليا غلا في بيكسو ورسي إنا مجرتين يوم مريحان لي رحر وحلقا بكتو هذا هو ديقو إيقسو قارا أكوكو لكن هاتو حبي إيقمسو قارا أفو العالكي أو حبي إيقسينا ما عاي لكن أساق عبدالق إسو يري وقادين وان حي أساق عبدالق إسو يري محارا لها بالبهانت وان حي ومانا عاي يو وانين دارو دارو ممو عاي وما عاي يو ما يلا سعطا لكن بالبهانت وشخصي وقف كل شيء بيشا دارو لكن أساق حيستي كان سكان نصيد وكلا ساق الحيستي مركا عانيقا مرنبا إلى مصر فريحي ناسمي اسميني إلى مصر من مريحان من منك اللي ليه هاي ما تشيرتين دادك إلى مصر وهي ولي إما يعاين وحبين إيجا ما يشيقين قال الله سنة ما عادة دادك إيجا ما تكرتو ما هاي بسوعدو حين دبعنا كهي تصنع سياطة نعمين بنا صومارة ولا يوم كتلا واتن قد بحين شو بنا صومالي وتوبيا وحبكم هاي سنة ورا كنبار في عاني وحبكم هاي سنة هاي حين دبعنا مرة لكيغا مرة لها وحبكم هاي هي تجيغا دادك قوبة دونا ديجا بنا هانتر نتوبيا مركا إنا عدد مريحانا مريحانا مدحوينه محاولة هاي وحكا ده شيء فرماتو أو شلي طوره محاولة هاي أنا ببرها بالشدة كتير وكهذا يا إيه قاضي محاولة هاي بارله أنا كل لا وكريم سان مركا وعاية ما يشيء كتير بارله بعض يقارو اختر هندي حتى ولا أوكي ولا أنا مر مر رح كاتسينا يا سنت ده كان سان كل ما يصير أو قاعدين نحلنا هاي صعب هل كنينا أو قاعدين وحين قطين كي ودعها dadka isku guuriyay kaan hore inta lagu way abaalkiisa waan u hayaa ilaa xad ka soo saarban leey marka ogaadeen oo ina malee wayna jecelahay aydina ma jecel maan jecelayeen ogaadeen ku tufo laakiin inaad arwaalay bartaas aan balay ku dhigay waa daawatay leefka waa aragtay marba naaga inta qabanaysay waxaad maanta leefka ku jiray nin ogaadeena miyuu caytama haya nin ogaadeena ba caytamay oo nacas oo hordheer oo meesha ka soo qabtay oo wuxuu doon ku hadlay wuxuu taa yiri aniga isma geeyin midkooda bal soo aroosay midkooda مركا إينا ده شيكادو واتاس وصعا مركا وقود إلياد حمدي إيه حمدي إيه دات بضان وين الدابان يعني داتكو حقارتكو يفهمين ماشان هادا إلاي هام بأوفة بيدي لكن وحاولو يتاقف سوك معام بدا سوك عن كسير ماي حلقة بني ماي هادا الحادة باعت حلقة بني حلقة بني حلقة بني حلقة شريكي عليه ساق بهاي وجنر أمير بوها ما فهمت أو من كثر كذا بيشوها لكن حتى لما ركوا وصلوا له هو يتعلق لي كتالي ساق بن بي كي أنا هو أنا هو يلي مو نقول سومالي يا رحاي ما هي يبغى هاي ستاقة ما دام ما هي يبغى سوق شو قاعدين سدى هذوم بتجان وأنا سومالي أهاي سبب بن بي كي هو يتعلق لي أو ما هو يلي إلى تكلم ما هي تري سوق شو كذا بعدين بيقول كل محاكاة بدك ما أكتر حمدي معانا جانس يرسي بيكوز هذا القدو سكبت مرتي مرتي بدن ملا ما فهمت انا وحن جعل هذا انا قلت وحده احد حادي على امريكا ويلك ابو ولالك انا له هديه قبل انه واي او غلطي او بيشيد او غادين ان ان سو لكن وحا او اكتاي دور ولاشين وح بدن توانيسو أنا قرمه مدوية ومشاقية وحتى ونس كاما باهي تيري كري لابا رمت جعل موكتاي سيه وحوك شلان باكاقي الشيكيان ياسان هذا الكاقول دمية ويان وحيالا بغن باسو شيكي هبال حل بوسي هبال كن بوسيانو حلا ومشاقية وحان قبل ياسين قل ماذا كل ما قرصتو أو بنو عمال ميت كذا كفوفتو وحان لها أموناق يعني دو مركز عالي كلا قبوجي ما فهمت حيالا سيسو أقلا سعطو صومالي لقران مايو أنا وطبان سنة جرام مرة soo mal ugu dambeystay 19 year samareeyo kunoolaynaan 1 October soo galay soo waxaan sheegay sidoo dhan ma agaranayo jiiraan iyo waale idris waan baan ugu soo kariyay hadii dadkii wadanka iga dambeeyay waxyaalo badan ay faahfaahsan tihiin wax dhaxdhaxaadiyan lahaa arintan waa ka dhacaaya gabdhaha daaroodka iga waaweyn ama maskaxiyan wadanka wax ku soo bartay iga tacliin badan bal intay ku soo galay haa idin dhaxdhaxaadiyan aniga waan maanta ka bilaabay arintan waa ka farxalnaa because
kabanayo badan baa tahay isaa baan wataa hebel baan wataa leedahay xirgaa dhagaa gasho macaamad xirgaa ma gashanaysaa gasho walaalbaa maya maya isaga oo raali waa ka dhacaya qalbi waa ka dhacaya isaaqaa wataa kuumad dhigaan aniga fardoos ee wiilasha iga waaweyn yihiin hooyadee dhaleen dad aan necbahe ma aha wax igu faquushaysa inaan neceb ugu jiro qofna ma necbilaha igaga sareen laakiin waxyaalaha tobanay sidaan garan galnaay meeshay daruurta ka qurusan tahay gabdhaha daaro ismaaciil magac daaro ismaaciil ka hadla waxgaradka insha allah oo diiniyan iyo cilmiyo iyo siyaasadaba garanaya ayaa insha allah mid ka mid ah intay soo gashan waxaan jeclaansan lahaa arrinba qof baa lagu leexiyaa inay iyadaba arrimahan ka hadasho gabdhahayga daarood waalahay la dhasho mid ka mid a hadday meesha ku jirto ama idin dhexdhexaadin karto iyadaa soo gasho because sama waxbaa tabanaysaa ragi afar wiil shan wiil oo daarood isla dhashana waa kala qaad qaadaysaa marka waa ka dhacaya inaa ka dhacay ku qurohaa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 
ishaystin haddii isaaq u baadin isgalaan gartoodu waa algali karaa waxaan dhigtaa yes you know why bk meesha laga soo guriyey waa dad isdagaalay laakiin waa xaq bilayn laakiin adiga ahaa inaa banaan ka taagnaatid waa isla degnaa haddee taa anig yaa u heli karaa maata ma garanay honestly waa meeshaan wa dhasho daando abgaala u heli karaa muusada u heli karaa because anaga camaraa ka imaanmarka qofka waa isku meelaan ka imaan looguma heliye arrinta labada qabiilkasta looga dhaaarrintu siday tahay waxaa fiican bk markaan aniga u hadlayay maxaan ku hadlayay maxay gabadha ogaadeen igu soo cayday kiliibkayga ma daawatay yaan la hadlayay inaan kan kaftamaynay halas kala saar walaalma waxaan yidhi bk baan u hiilinayaa mise ay naagtaa soo tiri naya adigoo midgaana oo madhibaana oo aan soomaalihay sidee bk ugu hadashay arrintiisa taasa aniga igu kaliftay inaan soo galo leh waan dhaho bk waa jaarkaygii waa dhiiggaygii waa nin bosro somalilander ah waa nin weliba aan macaarafka wadanahay qabiilkiisa taasay marka arrinta ku tilmidaaday ma fahantay waxa weeye aniga bk waan soo galay waxaana sheegay wax xaqiiq ahaa wixii baraha bulshada markaa ku jiray ee fardowsay oo laga hadlayay bk aniga waxaan idhi markaan soo galay soomaaliye weliba soomaalida magarasa reer muqdishow farxiyo ka bayrashalay markay tiri somalilan ma tegayo hargeysa inta kale soomaalida waan tegaya waxaa ka keentay waa caro bkna waxaa ka keenay ma muqdisho mise inta kale dhulka kale soomaalida dhulka kale soomaaliga iga badan muqdisho markeeda haiska joogto waxaa ka keenay waa caro haddana waxaad ogaataan arrintii may ahayn arrin muqdishonimo ama magarsa calanbuluugnimo looga soo eriye arrin waxay ahayd inamo yaryar oo meesha jooga oo dadka marka banaaniinta dhan dhaha aniga isoo mara soo maray intaasaan idhi hadday xun tahay hadday san tahay wiil baan soo qabtay ogaadanaha waxaan idhi warniyo ogaadeen laba ina laba qof aynan bixiye baa cabdi inayna wiina ina bixiye waa kaftamayn waxaan yidhi ogaadeeno saaxiib baan nahay weliba fardowsa jiim baa la yidhi waa gabar qaali igu ah saasoo kalean leef ugu jira waxaan yidhi in yar baarkinka ii gala laakiin niyow makula kaftamaa haa buu yidhi waxaan ku niyow ninkaasa ina ili bixiyey haddaad ogaadeen ti tvga nii sameeyey dhaantadii lasoo cusboonaysiiyey adduunkii kala waday ila walaal runba fiican anima kaa cabsanay fardowsa jimay hortaydaa fadhidee runtan sheegayaay ninkaasa ina ili bixiyey baa haddaad eegayso leefkana waxa leefkana feerkiyo ma taqaantaan leege waxayna bartay baan ku yidhi fardosa jiin ma fahanta sheekadu sidaasa waxaan kaloo yidhi inaadan dhegayso meesha keliya ethoobiya dhaliishaad leedihiin soomaaliya ethoobiya dhaliishaad leedihiin waxay tahay qof kastoo soomaaliya oo soomaaliya ka yimid amba garoway amba puntland amba meel kasta amba soomaaliya ka yimid waa xag naftibaad u keenteeno nimankii nayu booliska ahaa waa dowladii hore soomaaa sax walala macaarka lagu ahaa nimanka nayu booliska ahaa intay afxabasha ku hadlaan bay dadka maryahay xidhan yihiin wataan ka reebi jiray dadka aan sharci lahayn mu ogolo inay galaan taana jawaabteeda waxay ahayd inaad isabafiisaan oo sharciga meesha ka jira iyo dhaqanka meesha ka jira intaad soo gashaan inaad ifahansiisaan laakiin may ahayn inaa la dhoo ogaadeen bay cayn ma cayin ogaadeen markaan ogaadeen ma cayin wixii meesha ka jiraan runta u sheegay hablo ogaadeen aan soo qabtay waxaan yaa tahay ogaadeen ree jigjiga biliis laba kelmadood iga jawaab kadibka iyo manaariyaaga dadka soomaaliyeed ma lagu baaraa soomaaliland baa ka yimaadaan markale ka yimaadaan haa calaashan ma loo ogol yahay maryahooda inay la galaan maya qofka aan sharci lahayn mustabaqo aan lahayn utoobiyaan ah qofkii gaadhiga ma laga dejiya lacag laaluusha ma laga qaadaa ma la sii daaya haa maxaa marka eedan leya maxay tahay raggoodiiba ogaayeen intaa isku maqaarta furay dumarkoodii baa isku maqaarta furay wax kale intaasuna waa run wixii ata sababa yimido amba caafimaad u yimid amba
Somaliland iyo Ethiopia free buu ka dhigo cid waxa baa dhamaalo waa la isku galaana waa soo maqla marka inaadeer anigu intaasaan idin maan caayin ogaadeen waa dadkaygii ma dhibaanka keliya inta qof ay qabtay inta qof ay riftay wallahi inaan malaynayni ma fahantayna reerka keliya annaga si fiican aan isku dhex galnay iskahaysanay waa ogaadeen nooga leexaalaygu yidhi haatana ha haatee xaali goobjeedan bixiyey anigu haddana islamarkii xaalkii sawirkaygaad aragtay comedy baad ka soo bixisay irinimaya waa khaldamaye taageerayaashigii hoos u dhacay yennimaya raali noqda tubti magaranaysaay xaalay hadduu khaladiga dhacay anigu Soomaali mooday inaad intaas sheegay arunta ka hadlee inanta soo duubinaysa leefkay soo gashay waan u aamusay habeen labaad kale leefkii soo gashay ta inaad degdeg ma guraan nin dhaladkii kama tago waxa beriga baa lama xararka ka keenay qoyalka sidaasana aniga u caroon doogaadina shicay markii ma dhigaaliyo magaranta beeshidii gooyay ma lagu tufay ma fahantay marka annaga waan kaaga baxay shaala ugu soo ahamdi hadal badan galay ogaaday la yima soo heelina leedahay hadaan iska bar aqoon u leedahay dhinac dhulba isle beejiga jii waa il maalinta furteen maalinta labaad naagta calankeeda saarataa beesha ogaadeen baan ka soo jeedaa ma fahantay adiga ogaadeen ku soo celiya moogtahay si goonin laba qof isjeclo waalaanahay ma fahantay xamdiyey dhowr bilood ka hore raggii ku wada caaniyay hal nin oo ogaadeen kuma jirin qabiilna afka kuma dhufanayo ummaddaas nin maxaad marab inaan hal shaqsiba adi ku soo caya qabiilada dadka aan sheego ragga qabiilaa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 a
أنا فردوسو عرب غير حتى والمرنع يكون صقون هذا قف عاني ولا شيء الفرحي كمان يكون قف كنا وما قون كلمة حنا كلهم بقصوا ولا شيء قف كنا عاي أنا واحد شيء على دد بعتد إن اللي بيجيو بقص دد أهل بالي ما فهمتي أنا دمرت على مكسين وسهل جبر ونقف نقف لا جودة ما كلمة حنا كنا عاي إن أنت كفي عنا باب بدن بلا سكد وقاته والمعان هذا رأي أنا واحد هو دي سجيو والمدد كلو عائله رسولك سأود على عدد رأي الله إن عدل بأسله دد كان عادفون كقادمه لكن جيو والحمد لله مركب كبرني وحن بالو عاني قبيلة كل ابن ذكر باش يصدقنا قبيلة كل أورا هذه سلاح بارو تجع الموقع مركب كوكو منع أو واحد تهاي ونقول وتنقول جع هبلاي واحد يسوى هبلاي قبيلة كنا صلا قبيلة كل ابن والله جي القبيلة ذم كلا جرني وامر وامر أوكي وامر كان سبر ما يقوى تصبح علينا تري علينا الحمد لله مركب برني ayada qabiilada ku dhigan oo dadka caayaysa oo ay ka masan barta laakiin ma yahay in aad tahay bilishkiina gowayaha ifritii ma intaan bartay lama hadda abtino qabiila laga caaya kama cayna walaal marka qabiilkayga la doontaan ugu dhigna fardowsa wax yar fa soo yaa meel wax qabsaya laba boqol oo sano walaalana la caayay midgaati boombaati sidabaati anaga nasabkayga og meesha aan galno anaga og sintigeega meesha ka yimid anaga og inaan afkir islaanahay dad asalaanahay soomaalida ugu shabka iska tuba inaan ka soo jeedo anagu haddana aad na liiteen oo na yasteen oo na takoorteen waxa calaanka anaga qurbihii joogna la doonayaa inaan haddana qurbihii nagu sii duulaysataan oo haddana marka qurbihii nimid qaarkood sharciga nagu haystaan maalin barheer bay ka shaqantay barbaa ogaadashaday sharciga lagu qaadanaya dhibaato lagu qaadanaysa qaaday maanta gabooyay ka shaqantay lagu qaadanaya waa yahay bal hal habeen intaasoo salan samrin diinta islaamka iniga maanan bixin soomaalinimada iniga maanan bixin intaasoo dhanba waxay ahayn sax walaalahay baa tii anaga ayaa daba socona waad madaxweynaha haysataan wax kastaa samaysataan dowladii waxba nooma ogolidiin inantiina magaraasa qurux badan oo ma dhibaana uma quudhaanay ma dhibaantay amba tumaatay amba misadariya tahay hadda hubban kuu sheegaya walaalmaanaxay soomaalida adigu xusuuriyad mati adigu maa ku agahwaadna ka hadasha lakin magaxay soomaalii magaxay soomaalii mati ha magaxay soomaalii baan kugu haystay imitil hadda meesha xiigan igu ogaaday waxaad kambaladkiisa ما فهمت انت عصو سنه سمري انت عصو صعب على هاي المدرسه دو قاده اي نوغ قرو داله او عندنا قرو بدن يا ان هوان اسلام مره ثاني المدرسه قرو بدن لبا كش جدانا بلا قويه لا سو دو ايا هذا تو مركاي انت يستان اد كدقا قران بان اجنبي يا جبيكان يو عدان يو هند يو نينا كريستان ابي يا وينا مسخ سوخني اسغنا قفير سوخني با تايسان كم بان خيغو ما قو سمينسان قبيل مركب سمينسان ما فهمت kan kula dhasho walaalka xaqiiqda oo ragga shabka iska tuma kasoo jeedana waa diisto u toosteedad gelisa waa yahay maxaa habeena oo arreerkiina caayay soomaaliyeed
عيال أتكسوا ويني لبقى على سنة أتكسنين لبقى على سنة دي في نكبي حويني سو ما لنا ودي نكبي حويني محرك هذين بد أتكسكر ويني هنا ذي مكة إنه قلت تينا من جهة تين مكة ومكة عصامالي محرك هذين بد أتكسكر ويني هذي حمدي جبوا يدون إنه مو عايل جبوا يا شيخ شريف وولي ما فهمت وحول جبوا يا إني مو جيسن هالشخص بعهم طيني شف في نصبه فرني أول جي أنا من عايل ضبط كنا دعاء وعذوها فرتبنا عن عايل الداية عيال وفي الله أنا قاعد أقول إن شاء الله ما فهمت marka adigu waxaan ku ogaahay gabadha suuriya la ma tijid gabadha shalay heelisay beeshayda jacel in xariirisa ma sha Allah aniga arteeda qali ku ah ayaa tahay aniga laakin mid baan taaga xana mid ka kaaga xana waxay tahay fiidiyo ugu horeeyay lagu cayo gaadin ka soo baxan ku soo diray imaa jawaab laakin dib baad iga warantay hada xaaladahaaga wadi sheegtay in magal ku ma arisay waqso waa habeenkaas qamis qamiste sheekada bilaabatay habeen labaad kibay hadana noqotay way ma habeen kuna bilaama daraga habeen labaad kibay hadana isoo cayday waa ku fiidiyo ugu waa ku soo wacay markan arkay waa kugu samay ana kugu soo taad gareeyay adiga madaxaaga ku dhaafay baa kugu soo wareeytay kugu soo taad gareeyay waad aragtay waad soo wacday waxa tiri waan degsanahay abaayo hawla ay ku furan ana ku soo wacaya abtinow xalay baa saac waxa soo wacday xalay baa soo wacday marka tii xalisa haye intii ay dhacay intii wax dhacay intii rafaad dhacay intii wax dhacay hadda soo gali lahayd ayadoo nala cayal neef soo gashay inta bulshadii ma adigoo hees ku soo galay fakhiya fakhiya fiska maxaa u diiday shalay baad loo heli hadda dii ilaahay beesha ogaadeen naagta nama ma tasho sadex ilaa tan ka bishii dibka u laawo habeen qamis ahayd baadhigan waxaan u jeeyay rooda afjano markaan soo galay laaska laas musoogan clip yar isku soo duway snapchat waha habeenkii baadhi uu socday ilma aad ilaahay baruntu ugu jecel xamdigaan ka calay dadan waxa aan qoliga la tagay waaye bari tuna waxa ku jirta walaal waxa aniga farsamo okay hadal baahada oo ma eedin ma isbalaalo hadda lama kala gardanaad walaal macaan badan xamdi 3000 qof aan daawanayso ma ana gar ii haysataa naaga waaweyn ila qof ka duuba 2000 qof aan naagweyn baan isku arkayna ahay oo wax gar ah 2000 qof ku kor u dhaafay marna tan gariireyso ilma adeeryaal oo idma dhalin dad si idin la yaabnaa u yaabnaa arintina way ku leed de adiga la leeyahay ma naqabtid idinku aqal isku qabtiin malaha miya ha maya qaar qaar walaalahay laakiin dagayso شخصي أهان هذي فردوسي وين وين لاني شخصي أهان فردوسي هذي رير كيغا جبوي أنت لا فوس أو جلان أي بيش رير كاغا يدك على وحكة شيء جان هذي وحكة حتى وحكة شيء جدا أي كنت تجوابا أنا وقفت وان حريري ما يا معدن وما عايز شدنا شدو أنا هذي هنا صاحب أنا هاي وقفت أنت حريري وحنا هاي وقفت ما رح يهدي أنا كنت ينكرين أبى ما قبلت أبى لا هيدرتي صومالي ما كنت ينكرين لا فوس فردوسي وحنا هاي فردوسي شيء ولا المان تداوي كزوج عليك هذا نقول beeshaan ana raali galiyay qofkaasuna nama matalo qofka bil aadiga timir kula yifinki u taawanaya u degaya okay xamdi aan waxan ku sheegaya xamdi abba macan malaayah haska dhigin waashi ya tolo u qabsan kara ma fahanta inta lagu sheega fiican adigu ani aan bay qabanin hada ani tubada ma tan aan ogaadeena ma tid sonnaag ogaadeena ma tid aniga aniga ala qalo xamdi aan ku xamdi waan ogolaa Soomaali ka boodi yaqib hada because sheekadu uu ogaadin la ku soo afxay ma fahantay daana aniga aniga daana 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 suu keen yahay ma sidoo ama kor ku jeedo mise keen hoos u jeedo marka saasaan isku haysta walaal ma daalo ma daalo abaa ma isin sidaa aad waxaan jeclaa hadalku inuu miisaamay waad dilmuna sawaaxib sida arsoomaan inta xuq barno ii goono let's be realistic ana da ku jaanati bra bisha isku soo warto ma qabanay mana kala jecel war aqal isku qabtiin waa leedihiin laakiin hadda muslahaana idin soo dhaxgalay ma fahmin aad kaadno ogaadaan oo masuul kama noqon karo gabooyin xun aad masuul kama noqon karti war caadi iska dhiga gabdho diniina kala wata waxaan ka baxaa hooshan la laban u arkaa aniga hadda inta qabil xibla sheekay isku dhaca is warta gaad wallahi aad qabilada ibareysa ii gabooyin san oo kala baxaan ogaadaan san oo kala baxaan wallahi billahi waxaan u arkaa ma garanay
وقت إنه يقلوا من وش وقت يقلوا من تعب أنت صور أنا ويقلوا من because interest كمية واحد interest كي ليه ولا ليه أقع ما إسقاب صور أقبي أنا دكوين هذا بمع نفس أنت منك هذا حد أبى يكسر عشان كره لها إذن كلاه واحد سكود يا أنت سكرامي ده أنت سكود ورجبر دارو اسمع إلى مجبر أقعد مجبر أبان مجبر مجرت أما للكسر موسجر وحجر ده وكل شيء وقف ده أهان يقوين أما مسكحين قبيلة كلا جرنا سير صار قلوا والله بنا قبل هنيك ده حالي أنا جا ده حالي سكودين هذا ماي ما هنا نصو قبطو هذا كبرتي سو قطك ما هنا نصو قبطو عندي يدوب هانتنا وارد عيدي وقاعدين وارد عيدي ما لا ما هذا ما هذا ما أنتي هنا نبغى نصو قبصو ما يسأل نصو قبطنا حد حادية أنا وقاعدين وحلو ما خبو دوب هانتنا حلو ما خبو شري أنا أكون كفي قفل عادنا قفل عادنا المقرن يسايي منا نص طهي وعلن طهي ما أنت كل صوت كي عندي إلهي بره أنا إلهي رأي صور كي كوسو شوف تري أو كريستا وأنا بس أروح بحنتا أقول كفاية حالي بورشيس بديك. ولدنا أوجادين كنا أنا حالي بورشيسي. ماكتا ولاش ويا وودا أوجادين وحالي هنا على الحفز يمسامح وحين قال حي بتشتو دقر مقراص ما كنا قريب لكن إنا براها برشيس كنا جبت ما هاي حمد هذي علشان تدك شوقة أوجادين ليه دوايا هم على بربرينيا وحاسن هذا مين تلك يسيب شوقة الحين ما يلي كطير ولا هاي على كل حال ولاش هي إنه قوم خلاص. دب سومالية بدي دب سومالية بينوناي كيف بتديك أي قبيلة منك في عملي وأكوت مريعة ما بنت مرك أبغى خو سلامي أبغى خو سلامي وأنا صيحة اللي كرتاع أنا أقول عندنا حوا مقام رالي قليل ولا الوان بحيي أديك أنا أقولك كسبي عاوة إن بيش أقعدين سيف عن رالي قليل بيش كذا كر رالي قليل ما بنت يا أنا أكون رالي قليل يا دي لو أطلع تري وين مقنته أنا جري أكون شو مرك عبارك وين الله يفكي بسوق لي مرك ما رح يسارين سومالية ولا نعوض سوقي مد لكن نك يهيليا وحالي أبلي أب أبكى وحالي أبكى ودلو بالي ما بعد فردو زي كلك سيء هيك إن شاء الله وانشر رأي هاي هذا حكي دك شرطي بان تاني قاعد بقى ما كأول ما حدسنتي ورا لي البوليس برنامج كلا إنه قال وأنا حدسنتي هين لما أنت المركز تاجو تال فردو زي كل شيء ودلو على ذي ودلو مقرن الساعي سدنا وقاعدين سيدوك كلا دبهان تسيدوك كلا مقرن الساعي نعلى شيء ده كويه نريك ونرالي قليل لكن إن هذا ما شرته سومالي لما سمي كريو وارما شرتين يسا سومالي لما سمي كريو وارما شرتين يا مقرن الساعي قلنا للي هي شرر وين سومالي أحلاق إن شاء الله ونرالي قليل بيش كبران شو حوقا وينو كل راضي ما قاعدين وين عم مرتين سبحكوني يخدر دوس دودن بكو داوني أنا يداوني شرف يا أبا كو سلام يا شنو ضاي نوبل أنا ينوكو كرك حي دمانتي بق ضاد أنت سيكو قرنت هاي المولد أفصيلنا والله نال الدين المولد عقتنا معها لقتنا معها محاهية لقتنا معها شفكنا معها نعنا كمقبو محاهية يشي محب ضد وصقرة مولد وهدان كو دايو هدان كو دايو بانكوريا هو ذي ناقو ما يدلين هو ذي ناقو ما يدلين ما فهمت هو ذي ناقو ما يدلين واجي هاي السوق قابل هاسا وين سوق من يقبل صوب حمل تيرتين يوحي تري ما يدارض ما قاعد دارض يصوب حا إن شاء الله تود من سوقنا يعني نحن توا أحر تقولش مهتسنتي مري علي وطمن ويني ولا لا مري علي وطمن ويني ومهتسنتي عندما أنت المركز تجوت ولا لا يالو خذك برتي صلو قط قا فردوس تيم هورنا وانكو شيء جاي بره برشد ما دام waxba oranin waan ku sugnay waan ku soo wacay waxa ku tiri waan kugu soo celinaya ilama hadana may waan ku soo wacay waadiga qaban weeyday hadana aba igu soo celiyay majeskayga markaad aragtid majeskayga taa igu soo celisay waxa tiri waan mashquul sanahay ana dad waxay la soo haday calaashan madibaankiina dadaha aan nabada nagu naga qaba baa la yiri marka xamdiyay ino qabsoon haye baan ku fuuri dib igu ma soo noqon ina ka kale ogaadana habeenki soo qabtay yiri gabadha ana wada ka saaray xamdiyay adigana ana wada ku saaray noo qabsan waxaan quraadaan kugu go'a waan ogalahay messengerkayga soo dejinaya adigu isoo gal dib igu mu soo noqon marka ana maxaa ku qaldana labadiniba dib igu fashamada yarada xumaana xumaatay baa ya maxaa ku qaldana ma ii sheegi kartaa marka ala kul xaal hadda hadal iyo dhamaan cid la soo dhex gelisa ma jirto aniga ana afiyay afis hablihi ay reerkayga anoo beesha magaca gabooyo dhan ku hadlaya waxaan leeyahay afis iyo masamax ayaad liga tihiin reerahan ku gafay shiiqi shiriif waladiin anagana shiiqi shiriif waan leena ma faanteen waxa weeye xamdi qabiila ayda ha joojisa ayaad ku arkay qaar soo qoray ana qabiilka qabiilkayga caayo banhaayaya de maanta ma jirtay wankaas aan caayo tahan caayo kaas ee garansa jirir weyn raxan weyn ayada dul ku soo diray raxan weyn raxan weyn wallaahi ugu dhaariyaa hadii la yaabaysan anaadi la yaabaysan heeda bal ee
هل كلمه انا بان كفتمني كفتن كبي غبدو غاد وخي كسو قاد دغال وي سوعيرا تي انا وي سوعينا درت ريحان وين اسو سو تورتي تي ريحان وين تي بهدرن بالي غسرفته و دركتي تي ما هدره و جوابي تي دو بهانتا اسو غشاي دير تي دو بهانتا هدره و جوابي ناغي ولا يغو امين وايو نينكان با لا سو كريستا ما حالا دها اسا قاهو نين اسا ما قيسا قو قيبي نينكان لا ليهي وخبا عيدا غلا ما فهميس كيبا هدره مركي لا يامين لا امدا كلا اسو كار أبن أصحابي ده أصلاً يا قالي جيقوا برا هبلشة ده مقرنا ساعة كي جا هو شيء ده عن قرنا يو هبلها صورة ده صارتي كوا كمتي ده كوا إيه هيلي مركا فردوس أنا حلاي فردوس ولا لا أديك برا هبلشة ده لو جوها استورير كي جسك استعد هدا ده كنت فتيل أنا جم الله جي أبا إنا نكون صوقة لين وايو وحاليري وناك بدل نجا ودي صوقة شيء أديك وناك كون أجهي إير مقرنا سوانا دي هيلي سي برا هبلشة ده وادي جهيلي سي وادي جلاف كا لمك رولك كوما صحي أجهي كان عدم كوجو شخصي هانت عدم كوجهاي لمن اللي وجدين أنا وهي هيليان شخصي هانت ودي وجدين هاي بعمر وهي لكن محقصو كمري وحقصو كمري إني هبر وعلني أفرج وطول على إرفع وهيسو كريان ناقل لي هاي بقرن السادو بحتى هاي ضو دب مركم راعي باش دبهنتن إذا أنا كوج في ورقفك وادعة وريدا هاي بعرف كان مقرن سمعت وغيين جه وربريبو قلاليا ورهم بافي عن وراني وجدين يريد كن لي دبهنتن ما حد يسارتي ما أنت بهذا العيتم فك يهو هو إنه يقول هاي نقدر قاتي إذا إذا قاد كرتابير أتم تشوفته إلهي وحير رسولك إنه وحير عليه الصلاة والسلام وما دان عرون وما ضيده ما لكن وما دان كسر نقول وما ضيده ما من فهمتي أكسر نقول عرضي حال جوب شو جنب حي ولا شيء فرتو ستشين بايلا صو هذا شيء الحمد لله وحن شو شيء بيتري ما دام بري بشر كتشرت هيا بانري وحيلا صو هذا الشيء ولا شيء نحلى داون السلف كي نهني هنا هنا أبكر وأحكمري إذا أنا مقرنا ساي سومالي إذا هرقد له واحد ترجوج واحد نوع قبصان ولا الله هيبان وانا قبصان بلن بنك قاعدة تين وكرة لقري يدك واحد نعيمه قبل نعيمه وقرنته ودريم كرتانو يدنا بره برشيد كشرت سور بق على وتر مقرنا يو حال إذا الله فسوا كشوا سوا قتير تروح نجوج وان جوجي أنا كو أصحاب تيدورن إلى سوا كوض حماتي كو أصحاب تيدورن عض عض يعني عض جابن بق يقرصوا هذا الشيء أو يقول الحمد لله واحد جوجي وان أكلاري وان الجوتي ما في هذي قف كي لكن عقبيل كي يسوع أي ولا من حياة لا يد والله إني ممكن ما تشرتلن هذا أمانة يا مركب ريو كتفانا مركب أنا كنت فيها مركب عبد الله سلام يعني بكرك حياة عدوم هتسنتي إن شاء الله ضاينوا بلنا عندنا حب ومقبة ما أنت بيشة مدبان يا بيشة تمالات بيشة مقرن الساعي الناس بيشة مسدريو بيشة مقرن الساعي يا حريت بيشة مقرن الساعي يا هؤلاء بيشة مقرن الساعي قال عدي وحي ما قاعد رد الجبوي أن كل شيء نوم ولا على كلنا هاي إنا اللي أبتيك كلنا هاي أنا سكو ما ذكر الصومالي أنا سكتش على سنة سكت دوي سنة أنا سكتحك سنة وحلاه هدي بعتذا يا عيد السوق قاعدي بره بشر أنت عن صاق لي كرر على النقطة أنا اللي سو تيري ترني ما يهو خيرك استهبر وعلم بلي هدي هبرتي له وعلم تحي ده سكت القات سكت القات سكت القات صار صار ليه يعني ما فهمت خيرك استهبر قف بشر بره بشر وقشر وقوع عنه iskadu qaatan la yaad dad magaran saabirti leerna walatay marka aad baan inii salaamaya meel kasta joogtan mawlid af qalo waxaan leeyahay wallahi billahi tala mawlido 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 hadaan ku day mawlido ino qiyaama mawlido jir saqo jir haa jir jir sabax ya jir marka aad baan inii salaamaya insha Allah anaga ragii way xitaa wallahi boqol albaan ma iska joogo waxaan maana keligii ma ku filay مولود لا يوم القيامة ما أركته ولا دوت هجنانا
الله يأكد علينا مولود وحو ماشي دلق أصور هاي التقصي تقصي وحاول هاي التقصي ما عرفتين ما يا مولود التقصي دول دول بدل مربع في اللي بحق علي ولا عدم مولود مولود إلك داري مولود سيلة ميسا صوام عليك انت كلا إيه عارف قلوين كالوا على السلامة قلوين كالوا موليد هاي موليد و انا سجن قلت موليد انا عادي سوى حاجه ويقول لك انا لا فاهمين انا اصلا لا تنسي جير جير مدري سالها هاجي يا نكي جاسكا حسن مدري نسال جير جير يا نكا جير امير با يا رب بدل ما عيد عمر هنا عمر قريه هي إنا كلا دول بحطة هاي تطر محمد القرآن هاي إنا نح لده هاي مقرنة ساية نحيميو إنا كلا لده هاي مريميو إنا كلا لده هاي ما إنا محمديو هلا هذا بس على حد دوك ودوري تبوك في عند كل في سوق ليلى ما حلا إلا ما معطى أنت بس في عرف الله وحلا يقول على يال ما دحين وسار أنتي ود ما هتسنتي أنت أنتي ون لا ناي هاي خصعه أمريكا أرتو أنا جا إسأقرت وادت كين ولا لهني وادت نصب إسأقرت وما عنا لكن سموه لي حلاش يا خوستي أنا وسكسو إلا ويكشفني جي إيو يدرعي أنت أصلا والله دراي صوحة أمريكا ولا كسوق جلاي مولي أفسيل لا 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 تيجي رولا كسوق جلاي ويا بس بسيك مايا أنا ربي لا ترمي لا مودي نكيري برمودي جماعة لكن ما يا ريركاس وارير نصب ريركاس وارير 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 ريركا
aniga waa ogaadeen aniga way dhaleen waan ka soo jeedaa beeka ogaadeen gabooyana waa laakiinse hadde walaalo qabiilacaayo uu leeyahay aniga dee walaashayda waa tahay saaxiibadeeda waa tahay kama gudin markaad caynaysa lanoo meeqasanaana la dulmiya ana la caynaayo oo nolaha midgaanaa tihiin oo nolaha ii sheegad in laydama guursado oo nana saanaysada anaga wax nijaase aan ahay camal de muslimada agama soomaalnimadan ma garatay qabiil lama dhaafaya maxaa la sameeta qabiilka waa ku dhalana soomaali ma dhaafaysa hadii wax kasta la sheega soomaali ma dhaafaysa laakiinse waxaa fiicnad soomaali inaan aan ka dhalan oo ano qolooyinkan kale maanta qolo aan ii sheeg adi aan laheen oo wax qolo kaba way tolaan biraha way garaacaan laakiinse qolo oo la buqaday oo lacaanayo weli soomaali wax xun ma arkin ani soomaali waa midgaan ma garatay midgaha la sheegaba waa soomaali shanta soomaaliyeed aan kala qaad laanoo dad walaalahoodii isku dhaqana isku dhiige isku ii sheegday isku udgoon ay dulminayan ay caynayan ay yataayan taas camal ilaahay raalli kama aha ma garatay aad baan kuu salaamaya insha allah haye balbal waan insha allah waan kula soo qabanaya haye wax yar qofkanaan siinaya rayiga iska berisu gabadhan waxay tumaala laakiin hooyadeed baa waxay tahay ogaadeen iyadana caaseedanahayitan jeclaa hey qabsade qabso please call me raxma ros fanaaniintii yaa fanaanada caanta ah naga qaba inaabta insha allah naga qabade kolley caanaanta waa iska dul qaadanayna ayada waa layaabsantiin oo gabadha maxay reeraha ku caysaa ladacaya mise sanaa ina lacaya mise sanaa ina caya iska dul qaataan insha allah iyaguna iska dul qaataan insha allah
والله بالله باشا إذا أنت مركز تجوتو ومرد الله عن أيوة عايدة أنا كنا قصة عطوم اللي ما الله عايي وولي بقى قبل يوم قالين وايد واحد رجبوا يودن ما عايي بيتري تذكر قالوا والنصب جبويها قالوا تري متجه متجو حوايا مريبانكا وصدق إيه كلمة يجو هاي ستي ويان محادها ولا شيء أتري محادو أمانتي علشان لو هذا خير إن لو تكون عايسة أنا كلا قادم ساسو كلا جبود وين كلا قادم ولا على دي جنا وين أنت أكو فهمت رح نرسل قبسو ويدي وكابد بيا إن شاء الله عاد بنكو سلام يا نبتي way hay qofka ku xigan channel siinaya haddii lahayn naftay noo daayo way hay suga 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 way hay channel siinaya inaan baso qabariyo laba jeer leefi soo galay aniga ma garanaysaa baa si ku heeliyay hande soo do buqortoyo anu qofka anu waa leeyay afu xunay bali afu xunay shoo ya tiki aniga aad baan u dhawayay waxaan ku dhigay aad baan ku salaamayaa ka weeyay yaa een horta aw arkii inaan taa jiimka qaada dhameysay haye hadal ka soo gabagabaysay een waxaad uga daadagtay waa qulmi haa sax weey sax weey een mawlid ninka la yiraahdana anaga nagu dhaaf anaga hadalay anaga la qasanay een isaaqo dhabo ka taageersan ee sandalada ciidada gala lama socoto oo ma garanaysaa saaqo dhul madax u ah ma garanaysaa aad weey la fiir aniga lafta magaceeda la fiir la fiir waxa kubanka soo qoriyay habar yunus iyo garxaj isboo badan oo isaaq ugu badan meesha kubanka kula friendishka ku taageera intuu ma taageersana waan ogahay waan la socdaa waan ogahay kuma tiisa asaga isku qasla aniguna haddana mawlid doonayo mid habar jaclaa bay saacay yunus si san caay lahaa aad weey ee waxaan ka caarooday inamada erar ku soo guuriyay ee ma garanaysaa aan yagu wajiyadooda soo dhigay public ah ee hadii ee ma garanaysaa gabadhi soo dirsatay ee ma yar yartay anagu hadda waa sidoo wax loo caayo waa naqaanaa haye marka waxaan ku oran lahaa mawlidna dadka waxaan ka dhashay ku dhaaf ma garanaysaa waa sidaas inaad شخصي هان أنا ما كعاوة حتى مولود أنا ما كنت هنيه هذا المولود مالي جالس على سلم مركل في سوق لبعض سوق تريس سوق تريس أنا ما كنت كمايا وبرت أصلا كنت هنيه مولود مولود عن كعكة ورمة هاي مولود ده كي سيلا ده شيء أما هبر يونس أما كان حاجس أيا أون عاي يا الكاي غير قريب كم بيو ما كان ناس يا الفوضى وعرب هذا وين هذا إلى ما أنت مع القاضي أربعين تانو سواه ويسكوت ونور aniga waxba iga tigtiga aniga ku dhayday yaa waa tan maya marka hore uu ka tagay laakiin ma furtan ka raali geli waay wixii bari bishada in aniga iyo aanu ku noqon ninaada wixii uu naga soo baxay laakiin raali geli ma rabo maya aniga ku day wax eeg maya aniga waxan ka caarooday in dahabo deemuga shakhsi waa inaa yar oo wajigiisa waliba halka ma soo dhigo buu baan tan hada waxaan isu nahay waa ka badan oo inaan koodi baan ka koymaayo ninka hadda ma garanaysaa dee shakhsi weeyo ciidal oo dhan iyo samee sheekadina si badalayso marka kala galin baan bixinay aan hadalnahay magaca Soomaaliya dhan dhan waan sii marka
nimankana ayagana waxaa leena de gabadha waa gabar de walaalayaal iska daayo oo usoo fariisanayn meesha nin nin inuu iska celi waay maaha nin inuu gabar usoo fariisto caayana waa ceeb ma fahan marka waxaan leeyahay adigana xamdiyey bal raaligelin fiicanna ka bixi mar dambana walaalaya ha usoo fariisan dadka camalna ha usoo jawaabi laangaabka kibirtiga badan ayaa ma fahmay bal iska dah wa kaa jarayahay ma garanay ogaadeen kii ka ka diiday arrintaas waa dhammaantii buuna salaamaya caawa xoogaa walaashay karta sojin leef xoogaa way kululaatay yaxley isteji saaxiibay saan hore kugu sheegay haddii adigana u haysan lahaa anii kaama aamuseen waan soo geli lahaa baraha bulshada waan ka hadli lahaa xoogaa way aamustay waan xanaaqay dhib male haddana waxaan kor waan qabsoomay dadka waan raali geliyey beesha magaranaysa an barta man kacayay soma xalga man kacayay waa ogaadeen iyo dubahante xalga man ka raali geliyey qaata aan baha qaadanina nimayaho kun ha noqonina nimayo garkina waa kaagarba nagu yaale nimayo kun ha noqonina gan or nimayo midka ha la sheego midka ha la wixii xunba midka jannada laga waayo samaa wixii xusuma or nimayo nimayo wax weyni sheega qaata raali gelin gabadhi shay lagu soo tuta maanta inay soo raali kartay xarata yaa maxamed maxamed laakiin ogow dhubahanta gabadha ama dhibaano marta madaxa laga toogtay haddii ma garanaysaa ay arrinta dhubahanta ku lug laayahay ku lug leeyahay wallahi waan soo geliyaa baraha bulshada waana ka hadlaya waayo xaquuqdeedii inaan ka doodo anaa u xilsaaran way fahanteen laakiin wax caaya iyo wax flagaadaa reeban siday wax taarunta ahaan inuu sheegaya inanku kala kaxeeya saddexdii kuwa ka degtay kunbaad sii socotaan kunkana waan kaga sii baxayaa nabadeey see you tomorrow cafi siiyo masaamax iyo cafi walaal adigaaga ii hiiliyay xitaa cafi waa daashiyan waan ogahay taageerayaashayda in badan saad mahadin xamdi taageera xamdiis axmagarasa suulka yar iyo farteer mobile ka dhaqaqa leefka soo dhacaba adigo horta see qaalbi hurdala aan ku dhacda waan dareemi karayaa anugu baraha bulshada ku jira mabaadeen daawanaya dadka facebooka ku xidhano inta taageerayaashaydan ka hadlaya xitaa kuwaan taageerayaashayda ahay maxaa samaynaysa ma caytamaysa yaa soo hadlay boshil gogoya toban jeer baad soo boqonaysa namay ku jirtaa tiwaane na walaalayaal isascafino caloosha iga cafi ana waan ku cafiyey gaalkana dilbaali garti misana siin walaalkaabali magta la bixi makhaartigana kufur ma fahanteen beeshaas waan raali geliyey gabadhoodiida weliba aniga iga khaldanay dalaqi soo tiri waan raali geliyey raxan weyn baa soo hadhay waa raxan weyn dayaxa inugu inamaan caayin wax runan sheego waxaan dee raxan weyne yaa alla iyo wax siyaatiraan wax kale maaha intana caydiina ay kalan leediin ma garanayo tuugsiga ma dad soomaaliya o dhanna way ogtay kaas tuugsi unbaa inagu yiri raxan weyne madaxa haddii saaran tiin iniguna walaalahay soomaaliyeed baa tihiin dadka ugu cadcad baa tihiin soo yaa xaiskaga gaabnaataan raxan weyne madaxaysaa tansan bay dhaba beri tagaay dhulka soomaalida waan ku wareegayaa dhulkan satiisan gaara satiisan ma yihi baala xoofto hagan horan markay saantir ismaaganaa warna yaa satiisan baa ina satiisanna ma yihi runta ilahay baa nagu jecela wali satiisan ma gaarto toban sana joogaa toban sana lagu qaataay aaba ini salaamaya insha allah jannada ay noo ballanaa cafisi masaamax meel kastaa joogtaan walaalkaa cafi walaashaa cafi cafisi masaamax weynakaas jeneer amiir wuxuu yiri warniyo naagtan warma mid bay maxaad uga hiilinaysa qoraal qoray calanka buluuga soomaaliya ku xidhantahay buu yiri gacanta maxaad ugu hiilinaysaa walaala kana waan jeclahay muji waxay tahay somalilan waan suubsanaya toban doolar weya lacag mahay halkaas isagana soo xidhanaya halkaa waynan beritoola suubsada halkaa ku xidhaa somalilan ma fahanteen kabud bayna waana beri baa saddexda isku dulxubna ma fahanteen marka kii iminka calamadii gawooyahaba soo wadaa nairobi baan ka dalbay iyagoo qoor qoorti ah oo ma garanaysaa sidii kiis soomaaliya oo kale ah qoorti ah
isagoo gacmi ah isagoo shaarad ah isagoo duruuca calanka gabooyaha dee calan qabiil baa samaystay soomaaliya wuu samaystay anagana maxaa noo diiday calankayga waynaan kor u qaadnaa haddaadan cunsuur hayna waa inaad iibsataa markaa dukaamada ka aragtid sawirkiska dhag isla siisa afiifa gabooya soo qabtaa soo dhigtaa dabayna salaamu calaykum jana baa inaan qalanaa bye bye see you tomorrow next September good night.